आदित्याय विद्महे मार्तण्डाय धीमहि तन्नः सूर्यः प्रचोदयात्। സാരഥ്യം وصدقني كلاح يا أخي سنة ابني يا أخي أبو أريما شركة مرة إن أي شيء تأدي سواء أنا سيقوم مرة إيران لو سوي على صوتها معنا وحير سوي يا بكاتوكم مغلين دي جوكتا خدوا خيبت هذا وروني ولا سعته محكمة مردو جواني جربته وأكبر صدق صدق دواتي ندا على مرة بليس كم فاس تذكر محكمة هذا حلية ذا اللي جار مشغولنا واجراء أبوكاتها أنا ولاد الأريما أسا حليا وحول بنا أسا جك ديجا سواء معنا أبوكاتها هاولو كل سنة كرا نكاس نفي عن وايو كدا وحول بأسا أوكي كديجا حدنا مشغول وايو ملايا محكمة دي نستجرا معقولة صهد الكمر ابن محكمة دي جوكتا أي شيء بعد محكمة دي أن جوجي لما تلفونك قبلنا ريا مقايضة نسك فردي وسك باشالو يا أخي نك عيرة وحول بريب سو عرك دي بوكي يا كلينت يا بي فردي يا أخي وحلو كذا
hadda imaanaya sida ugu dhaqsiyaha badan yaa hay waa bis jaarisay inta u socotaa subaxnimo ogaan kiis yar ay soo baxay marka tartiib isdeji adigna maqribkan sarkayna nabaday salmaamin okay ogtahay Hello, Mr. Kumar. وكسلام ninkan anta waa laaya Ibn Matthew. wax walba inay wanaag ku dhamaadaan rajayna teeda kale ninkan saaxiibkayga waa saas darteeda aan kiis adiga faraha kuugu saaro waxaan kaa rabaa hoolaan oo dhan inaa xalisid Okay. ay hadda waa kaasii tagaa waad degsana labadiisa sheekaysta macsalaamu ya waa ma sabta saaxiibkay Kumar ay adaa mudan ciao Haye kiiskan iga sheekay bal. gabarna tii xafiiska ugu wada hadalna Okay, muxuu ya akhay in adiga ma gaarina saaray. maya xafiiskaas ma ka wada xafiiskaaga ka wada xafiiskayga. Okay, xafiiskayga tirsamaan ayuu aan tagayna. aan ku weydiiyay awkaata kiiskan maxaa ku xalinaya sheeg wax yar oo kadiya. mudane qof ilaa hadda ku garaac miyaa jiro Mr. Fijian maya ma jiro waayo haddii sidaas taa waxaan ka dhigaynaa adiga booliska inay dhibaato ku geysteen ku jirdileen waxay rabaan kaa samaysteen dacwo noocaas oo kale ayaan qoraynaa adigana dhibaato fara badan aad tabanayso kadibna isbitaalka ayaan kuu diraynaa dadkaasna aniga ayaa dacwo ku soo ogaa adigana midaas kama hadli kartid faraha kala bax wax walbo aniga iida hawsha sida loo cabo waan aqaanaa tartiibka waxba ka walweyn ibn soo hadal awkaata Ibn ayaa kula hadlaya tan kale waxaan rabay barnaamij ku saabsan hanti la ayaa in wax laga ogaado taas hadda lama ogaa karo arrimaasna lama xalli karo marka waqti ayay u baahan tahay على كل حال مرمرسيدي قد أرنتان يقصوا قبل سيدا وقول أخسيا بدن واي قرأت سما arrimahaas dad kale ayaa faraha kula jiro marka inaad iga days ayaa wanaagsanaa leed طبعا waxay la tahay inaad og tahay waxaan inaysan nagu cusbeen tan kale ma wax doonaysa sharciga inaad barto dabeel iskama jirto beryahan nakeen cuntaan soconaynaa aniga waa dherganahay be anigaa soconaa kadibna lacagta adigaa bixinaa jeebkaaga ka bixisa saas miya nakeen adiga maxkamadda waxay u baahan tahay caddeyn caddeyn la'aanna maxkamadda waxba ma xukunto muhiimadda lagu sheegaya waa intaas adigana aniga ayaa caddeyn la'aan kaa dhigaya waxbaa ka walwalin waa halkan xafiiskayga nakeen xafiiska ina suwan yaa umaleeyahay baan weyn iyo yaraan muhiim ma muhiimadda waxa horta kiiskaaga maxaa waay ana wala qiyaan mudane waa lagu qiyaani Soomaan kiiskaaga waa 415 iyo 420 kiiska ma soo dhamaadi soo dhamaadi gudaha ku jiray shaqbal kii damaanada lagu diray waa gudaha ku jirna ay warqada adina diidmada diyaari ah sidee camal ilaa hadda ma barin miya maada fi warqadaha xataa si loo diyaari ma taqaana ujeedana dhigiis abkaat waxaan u baahnaa kiiskan sida uu dhaqsiya inaad soo gabagabayso okay يا أخي واكو شيء أنا إن عيوب بحر وان قدام أنت عمل warkiis kan waa loo baahan yahay ayaan ku dhahay buubsi adig maxaa kugu dhacay يا أخي حاسكي جسي أورق هذه لا يهد من سبوق أنا قريها ورتيدا جرت هذه وتيجوا ما أنت فرون دق دقة ليسيا أنا قد أذان نكتي يغفري iska fasax mudana sii joo arrinta anaa xalinayo arrintan waxaa laga yaabaa ilaa yaa caawin ay kugu qaadato dhib ma laha teeda kale intana waad ogtahay boosku wuu qeelinaa yaa u sheegayaba anaa xalinaya hana u sheegi وما سنت يا fiiri af macaansiga iga daaya ani maalmaha waa kaa dareemaya fursada igu raadinaysaa laakiin faraha inaa iga qaadaa kuu roon haddii kale imaho mismanju inaa la sheekaysataa booska u sheega wayna kuu dhammaanay duqa يا أخي قفتس أرميدا مرة حلي هذه إن لا يفر مارتا نفتركها haye saqdha haween ma waa lagu wacayaa gudaha soo galada Waaya. adiga ma qoftaan haystaa wax walba markii la soo gudbiyay wixii cadeynaya anaga idin soo gudbiyeen idig kawl walaada ee waatana gabadhii oo kiiskiina qaban Mudane. magaceedana matfiya la dhahaa haa waa salaam dadka kiiskooda haysid waa idhikaarada ka qaad wax walbane fokus ahaan ina ugu dirtida loo baahan yahay waayahay mudane dhegeysi maxkamadda ma iman kartaan adiga ii sheeg waa imaha weliba anoo rooraay imaha han ku dhahay waxba ka baqin laakiin gabadhan waxaa la rabaa wax walba oo arrintiina ku saabsan inaad ku wareejisiin laakiin gabadhan aad bay u yartahay waxyaabaad ka hadlaysana khibrad uma laha aqoon sideedaba yaraan makashamaada fiine waa qof khibrad leh arrintaan wax badanee soo qabatiyaan ku dhahay waxba ha kawlwelinaa ku leelahay igraan luq mudan ma soo geli karaa ها waa soo weeri kartaa qadada intaa ka dhammaysanaya sugiya igraan luq xafiis qadana soo gala oo maleynaa dhibaato male fadhiisa maadaama soo gasho see wax u jiraan aryaa maya xafiiskaas iyo xafiiskan waa isku eko mudan micnaa looyarka aw waxaa waa isku egyihin laakiin xafiiskayga lee waay
ada maaha laakiin lawyer kalaan ka hadlooya mudane abukaato kale markaad loo meesha hal abukaato keliya ayaa jooga waana aniga magacayga bannaanka ay ku qorayaan satiish molor iska fiirino hay wara waa qancada u malayna kaala soo galaa caadi waay wax yar kom isuu karta qafaa la hadlaahay hay qof kaala hadlaa hay kumar dhibanahan shalay ayaan la hadlay maantana wuu soo laabtay sabab midaasan fahmi lahay waxaa laga yaabaa muhiimadaada inuusan si fiican u fahmin warka hadduusan dhegaha ka maqlin ma afkan ka geliya kalsooni kuma jirta yaqay shakiya ku jira meel kale raadiniyo wax walba hagaagaya meel meeshan ka qurux badan haddii aan helo waan buu guuraa saas miya ahey miga hubtaa waan ka hubaa waaya master sundaram xafiiskiisa bannaan meeshaasaa lagaa rabaa inaad ku boos qaadato ma itire buruntaada miya meeqa lagu karina 15,000 oo rubiis leh xafiiskaasna waan huwa wuu ku anfacaya anfac waxaa ka horeeya lacagta halkee laga keenaya lacagta waxaa ka horeysa marka hore meel deg kadib ayaad lacag raadinaysaa familkaaga lacag deen weydiiso ha kuu soo diraan seedigaaga waa aragta waa kala kacsan yahaano soo gaabo idil asiga ayay u shaqaysaa kaasaa ku dabiri karaba maxaad ku naga wareerinaysaa daaya qay sheekadiisa iguma filne wax kale keen haddii ani ku bari adiga maxaad samayn kartaa tilaabadaad qaadaysa ma ii sheegi kartaa you are my 50 yaaba tahay adiga see waaya haye warkaysiiya maxaa ka sheekaysanaysaa caadi leh jawiga waan oo degay inuu xafiis furta ayaan kula talinaya ninkan wax qabsado ninkan waad ku daalaysaa mooye hadalkaaga meelna kama soo qaadayo waxna ma wari furanayo adiga rufyaan maanta ayaa ku weydiiyey waaba iska daayaba in adi wax kuu sheegay soo ma ogid ha ila hadlina iga kula aamusno hadlaaye wax kaloo samaysamaa weys markaa kan maduu ninka hadduu xafiis furto waad ogtaa xafiiskayga ayaa firaaqa naqanaya garsooraha galabtu wuu imaanaa taas ayaa faa'iido noogu jirto hay maxaan dalbanaynaa kiiska muxuu ku saabsan yahay anshaxuma famil anshaxumo famil ah bas adiga ku darsana ii sheeg bal muhiimadeenna waa kulley aniga waxaas waxba kama ogay sababtoo guurka oo idin waan ka baqaa inaa ka baqdaaba kuu fiican beentaada maan xayiraad ayaa i saarmay sida maskiinkan oo kale xaggee maskiinka jooga shabeelnaagood inuu yahay ninkan ma ogid miya adiga muranka iska daa horta dhibka jira wuxuu yahay dumarka murankay dhammeeyeen muran aanan meelnahay weli sheekada muran maba taagnaba gabadha masaakiinta qaladaa laga gala xaqeeda waa inay heshaa ninkaasna ciqaabtiisa waa in uu maraa hadal dhan wuuba dhayaan soo maha maxaa la iskugu daalinaa sababtaad macaamiisheeda iskugu dagaalaysiin waa maxay haa waa soo socdaa mudan xafiiska laga rabaa waa baxaya naftan maskiinta aasida meel u yeelan ku dhah dadkaas maskiinta noqon teeda waxba kaama gelina taada ka adkoo balniyo gabadhan adiga xoogaa xirfadaadaaba ka sarraysa maxaad ka rabtaa oo kululaysanaysaa gabka dheh iska dhaaf xogaa yar waa soo daahayaa hee wax laga ulula meesha maba yaalaanba keligay maahay mudana jiryaana isoo raacaya ya ma soo daahaya yaaqeeno maduu haa hay adi mama bixin miya maxaa dhahay aniga sideen ku baxaa hooyadaa ii sheegtay inaad halkan joogto sidaas darteed ayaan ku sug maadaamaad baqanayso waxaan isdhahay israaca cabsiya ani maa cabsanaya micnaha malay af duubanaa keligay haddaa baxsas ma ka wada maya laakiin aqoon haddii kuu leeyihin soo maha madowgaadi aniga dhankan midig ayaan ka baxay sababtoo saaxiib ayaan la kulmaya okay habeen wanaagsan soo ima dhahin gurigaan ku geyna waan ku dhahay laakiin soo ima dhihin ma cabsanaya aniga haa waan ku dhahay haddaana kugu celinaa ma cabsanaya laakiin adiga ima aadan dhihin kuma kaxaynaya waxaaga iska dhahle miyaa mar walba adig laakiin adiga ay tiri iska bax okay dhib ma laha hadda anaa baxaya okay bye bye good night haye gabadheedu waaba imaadaye ibinoo kula socdaa soo ma aha haa laakiin aniga soo raac ma dhihin asaa iska kay soo raaco kaal gudaha soo galaa cashay may walaasha ii seediga ee guriga igu sugayaan marka waanu tegayaa xooga ka horle ma dheheenoo asxaabaan u socdaa inaan ku dhihi karo ayaan baroobaynaya oo haye eedo baay haya isma dhaaf baay wiilkayga aniga ilaa haddeertaan waxaan maankayga gelin dadkeena jaaquub say u khiyaaneen jaaquubna ilaa haddeertaan meeloo cag iyo jandhig lama hayo intee war ninkaas meel khatar ayuu joogaa teda kaleeto waan guulaysanaynaa haddii aan guulaysano meeqaan qaadanaynaa mataqaanaa ebin
imise qarashaan soo geli karo aab lacag badan waaye waay hadda hawsha ma qabe haysaa maxaan u qaba waay wariya hadalkayga maqal cunto cunista jooji yaqay si diiwaanku maqlaa soo hado qamriga qofka bini'aadmiga siduu isaga barxo ayay annagana siyaasadda noogu baahan tahay mar hadduu jaakuu xilka noo qabto waxaad ogaataa lacag inaan ku fanayno markaas kadibne dukaamadeeda heer sare ayay gaarayaan seedigayna u kala kacaysaa khatar ayaa noqonaynaa reer dhammaystirane waa noqonaynaa oo lacag haysta ha igu badin xoogaa yar oo keliya maan faa'iido rasmi ah maya hilibka lo'da ayaan ka hadlaya aniga waaw hilibkii miyaa igu daree maxaad ka faa'iidaysaa wiilkayga bal faa'iido wax nooga sheeg waxyaabo fara badan xitaa nolosha waxyaabo fara badan ayaa iga qorshaysan kaale waxaan ku weydiinaa wasiir gabadhiis baa igu darartaa sidaad jeceshaa wiilkayga waan ku baryaa walaalkan waxaan karo inaad caawiso garabna aad siiso haddii kale inta ayuu iigu daqoobaa naag maba shukaansi karo inuu guursadana waan u baahanaane gabdhahana damaba kala habaase ayay ka hadlaan seedigayna dooqiisa asaga ayaa keensanayo wasiir gabadhiisa ayay iga haysaa waryaa dhiiqamaa lagu ay geli rabtaa haa siidi xafiiska meesha ii sheeg bal weli arrintiisa waan wadaa laakiin ma dhammaystirin saaxiibkii kumraan ayaa meel furtay asaga ayaan kala hadlayaa wax lacaga oo ku weydiina haba yaraateena ma laha maya sidaas ma wanaagsana hooyo ka imaateelaa taleefonkeeda marka hore dhammayso keen kugu daree cadeemaha la soo dhammaystiro kiiska laba isbuuc kadib waa la dhammaystiraya firi meeqa waxa naga horeys qolada loo baahnaa soo gudba eedaysanaa dhankiisa ayaan ka socdaa warqadiha abiilkana waa kuwaana waan soo dhammaystiray wax walbana halkan ayay ku xusan yihiin warqadaha canshuurta ma dhammaystira qabyo waaye markaad maxkamadda qof cafis u weydiinaysa shuruudaha la sameey ma taqaanid miya wax walba meeshay ku jiraane aawahe intay ku jiraan marwa anaan ku dhahay waa waxaas waqti uma haayaan ku dhah mas-uuliyaddaasna adaa qaadaysid warbixintaada ma dhammaystirna sidaa aaweyn dhaxfaankaaga waa la kansalay garsoore kiiska xiga waa inaad igu wacdaan xeerka 257 haye sidee wax u jiraan sina waxba ma jiraan mayga hubtaan shirkadda waan ka soo tegey ya maxaad ku hadlaysaa sabab feelka aniga maxkamadda aan geeyey dukumiintiyada canshuurta waa ay ka maqnaayeen racfaankana waa layga soo diiday marka horena warqadaha koobigooda feelka laguma badarinba eedoo dhanna aniga ayaa dusha layga saaray sijuuna fursad aniga uu igu aflagaadeeya ayuu helay mudana toomaasna dadka hortooda ayuuba igula qayliyey cid ii aaminaysa maba lahanba looma baanayaqa waxaasna isku mashquulis hadda kadib annagaad nala shaqaynaysaa okay ma raba markaan cidna inaan ku tiirsanaado inaan isku filnaadaan rabaa beella waay haddii sidaas tahay fikir fiican ayaad keentay mudana muloor xafiiska hadda kor ii sheegayso kuu banaanaaman banaayan waa rabaa dabcan anigaa xalinayo adiga kaale 10 qof lamaad tahay anaa meesha u baahnay laakiin adiga u baahnaa meesha maba dhihine maxaa dhacay adiga kaale balanku beel lamaad tahay arrintaasaan ka fikiraya aniga hay fikirkaaga iska sii wadee xafiiska anaa raba igee yaa meeshaas waa meeshayda adiga meel kale iska raadsa marka waad helaysaa anaa raba markaa dha maxaa u soo boodaya marka hor gaal maxaa u gaari weysayna xafiiska anaa degayniyo anaa degaya kaale anaaba go'aansada meesha anigaa raba iska daa meel war adiga waxaa rabtaa haye wada jir haddaad u wada kiraysataan bal ka war laba qofood ayaa tihin labadiinna meesha waa idin anficaysaa kiridana libabaytu ayaa u qaybsanaysaa ayaa go'aan gaarayay maxaa sugaysiin marba haddii aad leedahay labadiina xafiis isla wadaaga fikirkani waxaa wadin iska daaya aniga isoo raaca xafiiska ayaan soo fiirinaynaa soo socda maxaa sugaysiin halkan miya haa waa meesha ay mudana friwa maxaa baante saaxiibkee dhib ku jira in la caawiya loo baahan yahay ay waaya haddii saasta jegaa tahay gudaha u soo gudbaasi meeshaadii u sugaadane jaranjarada aalamita ayaad intaa waad ku catoobaysiin ilin fidhigiina badan beryahan abaay caadi maaha meeshaan waa qol nafis laan ku dhahay laba qofoodna way wada qaadaa labadiina meeshaan jawi degan ayaaba ku wada qaadan kartaan adiga guri iskale ma la hadlaan laakiin
ها imay wax la idhahay horumarintoo keliyan ku weydiinay taas dhibaato ma leh aniga ayaa xalinaa lacagteeda hadhow la hadlaysiiyo waqti xaadirkan ayaan bawacaa maduu maanta waxaan rabaa dhaqsi inaan shaqada ka tago sababtoo qof aan la kulmi lahaa macmiil maa la kulmee maya macmiil ma aha hayaa waahe arrimo guur ayaan doonayaa inaan dhexgalo gabadhii aan guursan lahaa inay igu habboon tahay aan soo fiirinaya oo sidaas miya haa waaw isku mid aan nahay ana xataa familkeena guur iyo waxyaaba noocaasay ka hadlaayeen ka gudub arrimahaaga iga sheekee gabadha sawirkeeda ee tusbal sidee u egtaa aan arkay sawirkeeda ma hayo runaantii oo sawir xitaa kama haysid miya waana xiisaynaysaa nin wanaagsanaa tahaye waxay ahaataba gabadha haddaa ka heshta hore ka gursaya waqtiyuusan kaa tegin aan ku dhihi lahaa teeda ka gudub bal arrimaha guurkaaga wax iiga sheeg wiilka sawirkiis ma haysaa haa waa haya hooyadee deg degaa ku jir laakiin ani deg deg maba iigu jiraba qof maa jeceshay tiri anna mayaan dhahay waa kana sawirkiisa hay siduu egyahay isku da'na waan hayaa wuxuu aaminsan yahay imtixaanka inuu ku guulaysana anigana wuu ihelaay waxay ahaataba nasiib wacan aan ku leeyahay gabadha sawir markaa la soo gashay ii soo dirteeda kale ani hadda xoogaa arrimo raba inaan kusii mashquulo mideeda kale ha soo daahayaa inaan xaafadda i geynaysid waa ogtahay taksi iyo waxaan loo joogin ma raaraadin kara adaan kugu tashanaa baay ahay sawir ma ka soo qaada gabadha kama soo qaadin waan soo ilaabay hal sawir ka soo qaad ma ku dhihinoo ani dhib ma laha maalinta farantigeliskiina ayaan la kulmaayaa waana ogaanaa haye makaa hesha gabadha ii sheeg bal sidaysan iga helin waaw waa arrin wanaagsan aniga isma lahayn gabar ayuu helayaa laakiin ugu dambeyn waa heshay nin caadiyana waa noqotaya maxaa dhaca awal caadi ma ahayn ii sheeg caadi ma ahayn laakiin waa maxaa laakiinna iska daa ka gudub yaaqay haw bixi maduu ha igu dul wareegan yaaqay soo jeesta ila hadal wax walban idheh waxaan ku dhihi lahaa waan ku dhahay niyo warkaa igu xadine maxay tiri sheeg tartiib yaaqa maxaa u qaylinee aniga ma qaylin su'aal oo keliyan ku weydiinaya ebi isdeji waa ku baryayaa dhiigga ha isku karin okey waan kula kaftamaaye waa maxay kaftama ay tiri haa waan kula kaftamaya arrimaha guurkao dhan kaftan ayay xaggayga ka ahaayeen sabab waa istijaabinayana waxaa doonaan ku dhahay beenaan kuu sheega markaan ku lahaa qofna ma jecli ayaan dhahay hooyaday qofkaan sawirkiisa ku tusane yuu ahaa mataqaanaa wiila asxaabna hay adi ilaa hadda xaggee ku maqnayd ii sheeg aniga meel inta ayaan shax ka soo cabay meeshaan iska fadhiyey weliba shax badanaan soo cabay dhiblo sedi waxaad ii sheegtaa sababta aan halkan u taagannahay yaqi istaji yaqi kiis miyuu quseeyaa allora meed ka shalaysaa kiiskan yaqi nasiita gabadhiisa lagugu dirayaa joose yaa lahane anigu ahaa gudaha laga abuuco soo baxbo waay yaqi siid adna guluuska iga xir yaqi aan ku weydiiye gabadhiis baa igu dar rabtaa haa jaku waa ku salaam ها جوسه ganacsigaada inuu kala socdo ayaan maqlay kalama socdo xoogay khasaaro yar ayaa iga soo gaartay dhinacyada waan yaabanahay fariisa siidi xoogay kuwa sheerka aan nahayn anaga ayaa khasaaro isoo gaarsiiyey labadan berina xaaladdeeda caadi maa marka meel wax ka bilaabaan kasilahay sidaas darteedan adiga kuugu imaaday midkan kula socdo nin caqli badan waayuu yahay ninkan waa siidigay dabcan waa siidiga ninkan maalintii xilka lee dhiibay ilaa iyo maanta wuu isoo wacayay muxuu iga soo wacayay arrimihiisana mar hore ayaan qorsheynoon diyaarinay adigaba markaad xilka u duruufsaneed aniga ayaad isoo wici jirtay aniga iyo adiga waan issoo wici karnaa laakiin asiga farqi ayaa noo dhexeeya qorshaha arrintan aad ka leedahay muxuu yahay balse uma aanan sheegin qorshaha adiga lagu diyaariyey wax kale ma ahayn xeer ilaaliya in lagaa dhiga ayaa la rabaa aniga fiirihe asiga xataa lama filaan ayay ku noqotay hawshaan markii lagu dhiibo dadka siday noqon doonaan meeshaan waxaa isdagaalooya dad fara badan dadkaas isdagaalaayo waxaan rabaa inaad nabad ka dhex dhaliso adiga ayaana mas-uulka ah hawshaas asiga ayaan u dhiibtay laakiin dadka yaa waay shaaniye abraham iyo shaahuul ahmed labadooda waa kibreen waxaa lagaa rabaa inaad dagaal ku qaadid oo aad iska dhicid magacaada muxuu ahaa ibn matiyo dadkaas waa inaad ka hor tagtaa xilkii ku diiday ma waxaad igu wacda hadalka naxdinta inaad ii sheegto
adiga marka hore isdeji annaga sidaan wax u filayni ma aysan u dhicin arrintu way isbedeshay dagaal ayaa dhacay anigana waxaan rabaa dagaalkaas iyo probleemka meesha ka jira in aan xaliyo arrintana seediga ayaan u xil saaray asiga ayaa kala tuuraaya wax walbana dhag ayay noqonaya ha ka cabsanin macnahayga wax kale maahan seediga xil ayaa loo magacaabay asiga ayaana hawsha qabanaya intaas leewo waad aamin la'dahay soo maaha caadi ma tihi yaqi adiga laguu duceeye la istahayshaa mudane waxaan ba arkaa arrimahan duleelo fara badan inay leeyihiin bulshada dhow maxay isdhihi karaan dhegayso xilaa laguu dhiibay xilkan ha u qabanin waxaa lagaa rabaa dadkaada in aad wax u qabatay haddii aad dadkaada wax u qabatid meel sare ayaad gaaraysaa annaga waxaan raadinaynay dhallinyaro cilmi leh oo hawshaan ka bixi karto hadda adiga hawshaan lagu dhiibay ma ka bixi kartaa ii sheeg waayahay hawshaas siday tahay u qabo mudane xeer ilaaliye haye hambalyaan ku leeyahay waa mahadsantahay mudane odayaan ayaa la subax wanaagsan mudane waa mahadsantahay adiga laanta ka shaqaynaysaa ka shaqaynaya mudane anigaana codsaday shaqada inaan ka shaqeeyo sababtoo ah meeshaan qadada kadib waa la iska baxaa badalkiisan jirin laakiin station markaa joogto sidaas maa shaqada way ka duwan tahay midda kale waxaan ka rabaa kiisaska maanta oo idil haddii keento si aan u xaliyo wax walbana ay okay ii naqdaan way garato soo maha mudane adig mala socotaane xilkan sababta lagugu dhiibane yaa ku bulaalkiisa ayaa waxyaaba ka qaldan sameeyo adina sababtaasaa lagugu dhiibay xilkan inay waxaa la rabaa mogtahay inaa hoos u fududeyso wax walba oo galana aad xalisa adiga marka inaad taxadiirkaada qabtay ayaa kaa rabaa mudane anigu ma imaan horta maanta halkan inaan iska fadhiyo aan waxba qaban waxaan ku dhaho oo keliya waa inaad samaysaa si aan shaqadeedii si wanaagsan ugu qabsan ma garata waaya mudane ma u sheegtay waa maxay joo saaib buu ku soo wacay aroos iyo waxyaaba saasoo ka hadlaaye familka haddee diyaar yihiin bal iga warran ayagana haddaan wacno wax walbana u sheegno arrintooda xallino aabe aniga gabar ayaan jeclahay madafii mooho anisoo kuuma sheegin anaguba gabadhahaas waa ka hel waana kula jeclaana wiilkayga gabar reen jawiyana waa horta gabadha aad ayay u wanaagsan tahay laakiin ayagii anaga kala qoomiyad ayaan kala nahay hooy waa abukaato laakiin ani iyadana hal meel ayaan ka wada duulnaa soo moogid ab arrinta sidaas ma aha wiilkeyga waay ayada ma ku ogolaateene weli arrintaas ma ka wada hadlin labadeen anaga waxay dhibeen ugu heesabiraatay ma jirto dadka waxay rabaana ha dhahaano waan bixinaa kiniisaddaan tegaynaa danteennan waan gaaraynaa waxba ha ka walwalin adigu gabadha ciddeeda la yaqaana waana la soo hadlaynaa unukaana wax walba ka soo dhaadhicihana gabadha qoyskeeda laakiin manduu arrintaas iyadaaba habeyn kartee gabadha hooyadeedaan la hadlaynaa mugga hore markaas kadib aan arkaynaa arrintaas ay noqoto arrinta guurkeena sababta adiga familkaaga ogala hadash mii sheegin maxaan kaloo sameeyahay maxaa kaloo sameeya maxaa la dhahaa ani aad arrinta hore ma oga wada hadal maba ii sheegin waxaana labadeenna ka wada hadlin maxaa qof kale uga sheegaysaa ii sheeg aniga waalidiinteeda wax saas weyn uma sheegin wax dhibaato ma arka xataa waalidiintaada haddii aad u sheegto laakiin arooskan si degdeg inuu ku dhacayo soo kulama muuqato ma ogolaan karo guur ilaa aniga aan guul ka gaaro laakiin haddaba waan guulaysana soo maa maya adigaa guulaysta aniga shaqadayda weli waa bilow ma fahamta hadalkayga ilaa aad dantayda ka gaarayna guurka macquul maayaa laakiin guurkeena ma aan mid saamaynaya shaqooyinkeena waad iska dhigi kartaa fudeed markii la dhahayo qofka xirfadoo doona ha lahaado kolley noloshiisa ayuu horumarinaya middaas waa inaad ogaataa laakiin go'aan gaarista markay tahay qofkuna
ma wanaagsan in la qasbo kolley adigana go'aan waad soo gaari kartaa ka soo fikir waan ku sugaya hanandu xaafadaada ma tagtayna maya gurigan joogaani heshiiska ma soo dhammaystirteen lacagta waa ku lugi maxaa dhacay een midda kale mar kale haddii ay tan dhacdo waxaad ogaataa sheekada inay isbedelayso maxkamad markaan tagno waxaan ku dhaho keliya ayaad dhahaysaa inta dhimanna aniga ayaa dhammaystiraa subax wanaagsan askari feelasho idil waa diyaaris soo maha diyaaraa mudane kiiska muxuu ku saabsan yahay ii sheeg bal wuxuu ku saabsan yahay gabar kobsada guri koor warbixinta baaritaanka ma la helay maya mudane shalay ayaa la soo xiray okay halo muddo yaqay mudane waa dahan mana wadiido ku soo wacaya mar kale nabadaya hay warqadaha kulli waa dhammaystiran soo mudane Ebi. kiiska muxuu quseeyaa Telefoonkaaga. Telefoonkayga waa kana markaan dhammayn ku soo wacaa. kiiskaaga lambarkiisii sheeg 375. Okay. haddana kiiska waxaa la furayaa CMB 184 qofka codsaday aniga waa garsoore garsoore kiiska aan ka hadlayna wuxuu quseeyaa qodobada kale ah 375 iyo 415 kufsi lagu daboolay ballangur balse kiiskaas waa mid feeg ah warqadda codsiga ahna waxaa ku qoran familkaas in sharaftooda meel looga dhacay dadka laga tirada badan yahayna ay ku jiraan maadaama waqtigan uusan jirin qodob dadkan qabanaya lagula xiri karo maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa in racfaanka ay ogolaato abukaate doodaada mudan xeer ilaaliye kiiskan aniga 15 daqiiqo ka hor ayuu soo gaaray ilaa iyo haddan maanan aqrin xitaa maanan falaqayn booliiskana warbixintiisa weli maysan soo saarin marka maxkamadda waxaan ka codsan lahaa beri in dib loo dhigo kiiska garsoore dib looma dhigaayo xeer ilaaliyaha dartiisna kiiskan in dib loogu dhiga ma wanaagsana ninkaa masaakiinkana dembi uusan lahayn ayaa dusha laga saaraya marka maadaama uu dhalinyar u yahay maxkamadda waa inay buugga naxariista u aniga kuma dhihin kiiskan dhan la iska dhaafay dib loo dhigayaan aniga haddii aan doono kiiskan waan ka bixi see dib loogu dhigaa garsoore beritoola maalinta fasaxa waa 2 maalin kadib in la soo laabtay tegey tali kiiska mid caadi ah maaha ninkan xabsiga lagu siihay waa 2 maalin oo keliya kadib waa soo laabanaynaa waa saxan tahay ninkan wuxuu u baahan yahay hal maalin oo fursadda in la siiyo si uu caddeemankiisa u soo aruursado maxkamaddan waxaa layskugu soo laabanayaa maalinta isniinta 10 juun ma og runta waa arkayna waan ka xumaa runtii taas adiga qaladku ma lihid nando mar kale ayaan ku weydiinayaa ma kula tahay kiiskan inaan ku guulaysanayo aniga gabadheydii kiiskan qofaan adiga ahayn inuu u doodo ma doonaayo adiga ayaan kugu kalsoonahay eedda ma fiican tahay aniga ayaa guriga imaanaya mando even hadalkaaga ma dhegaysanayo miyaane uma malaynayo kulley macquulna ila maaha waan ka xumahay soo fariisa bal maanta o dhanna telefoonkaaga soo wacay markaan ogaada kiiskaas maxkamaddiina inuu ka dhacayo yaaqe markii aan soo baxay kadib la isoo wacday soomaan adiga kiiskan sidaad ugu lugu yeelatay familkeena ayaa saaxiiba ahaa weliba ilaa yaraanteena
xalayna isoo wacday gabadhaas runtii kiiskan marka hore xamaasadiisa way haysay laakiin hadda uunba ka xumaaday wuxuu ku dhammaa dhibka jira muxuu yahay adiga halkaad heesa waa la socotaa maxkamadda intaad aadaysana dad fara badan oo dacwoonaya waad arkaysaa adigana waad la socotaa annagoo idil wada xirfad inaan nahay waxaad ogaataa saaxiib inaanan sii ahaan doonin sababtoo ah axadda labadeena famil way kulmi doonaan hadda maxaynu ka samaynaa waad aragtahay naduu kale arrimaheena waan kala hadla wayna ogolaatay adiga macmiilkaaga waxaa lagaa rabaa reerkiisa arrimaha inay kala hadashto haddii ogolaana waa kaas hadday diidaan xeer ilaale kale raadsanayaan manduutani waa shaqadayda waadna og tahay marka ugu horraysay waa kiiskan haddii aan diidana ceeb ayaa ii imaanaysa magaalada idilna waa liigu horinaya marka waxaan ku dhihi lahaa sheekadan dib inaan dadka kiiska soo gudbiya waa inaad la hadashaa dadkaas haddii aad la hadashid wax walba way ku xalismaan weliba adigoo iswaalin aysan ahayn soo maa arooskaas iyo waxyaabahaas way burburayaan dadka mar kasta waxay igu eedeeyaan maadaama gabadheedu madhugu guurkeeda aan dadejin waaye marka hadda go'aan waxaanba ku gaaray gabadheeda guurkeeda inaan deg deg aan u dhigo yaa qayb basaska haddii la sameyn wax walba jabi fiican ku dhamaan waxaana qabashadada la gaarin hadda noo sii sheegaysa waxa qabashadada la joogo maad noo sheegtay kuwaasaan kaa dhagaysahayna ma ta helin itaafna wiilkayga dhibkayga daaya doorashada ma ka helin ama kuna labada famil weli way wada hadlayaan ebi inaan wada hadalno maaho dhinacayga ayay fadhisaa hadda weliba iyadoo naxsan mudan malooraan la hadlaya okay waaye waan ka wada hadlaynaa arooska sida ugu dhaqsiyaha badan leh inuu ku dhaco waay anigaba sidoo kale arooska meelaha aan tagin in lagu dhigo ayaa wanaagsan teeda kale markaas ayuu farxad noqonayaa haddii kale aniga madax xanuun saa'id ayaan ka qaadaa idinka waxaa dhahda macbadkeena ha lagu dhigo arooska aniga familiyadeyna ka waran meeshaas ma imaan karaane xafiiska isku guurinta haddii aan ka dhigna ka waran sheekadeen haddii aad dhaqanka wax ka barleed waxyaabaha aad ku hadlays kuma aad hadleen midani macquulmaan mana suurtagelayso ugu horeen carruurteyda horta hadalkooda qalad ha u fahmina sababtoo ah qof walba hiddi iyo dhaqan uu leeyahay hiddihii dhaqankiisa inuu tiigsadaana roon annaga hiddiheennii dhaqankeenaan ku dhigahayna inankana kiina ku dhigta inaad murugtaan oo caloosha wax iska gelisaanna loomaba baahnaba waxaad idinka qabtiin noo sheega waa idinla wadaagaynaa faalalooga in loo tago waa kadibna asaga ayaa noo sheegaa waqtiguu ku habboon yahay guurka taasna ayaa diidaya reen jawiya waay aniga waxaama la yaabanaya faallooga dadka u tagaayo ilaahay iyo dadka ma u kala turjumayaa soo sax maa arrinta maadaama annaga ay noo taallo waxaan ku khasbannaa arrintan inaan ka wada munaaqashoono kadib wixii go'aan ah aan idiin soo gudbin ilaan kiisaan dhexda kula jirnaa markaan dhammayna kadib haddaan ka dhigan kiiska anaga ku jirna guurka inuu dhaca xoogaa maduu aamus kiiska daartood iska dhaafi karta laakiin guurka waa inuu dhacaa qaylo badana kaama rabaya waa saxan tahay aniga dataas shaqo kuma lihi laakiin waxaan rabaa guurka inuu dhaco dambiilaha kiiskiisi markii aan dib u raacnay oo waraaqihiisa aan fiirinay waxaa yimid qof damaananayo qofka damaananayana 50,000 oo rubis ayaa laga qaadaya sababtoo ah haddii dambiilaha la waayo waxaa la siinayaa qofka dembiga laga galay dembiguna uu ku caddaado dambiilaha eedaysanaha haddii dembi kale lagu helo waxaa loo qabsanayaa qofkii damiintay mudan magacayga waa sheef kumar eedaysanaha aabiis ayaana xafiiskayga aan ku wada hadalno mudan shaqadaadu maxay tahay aniga waxaan ka shaqeeyaa wasaaradda qorsheynta ma fahante mudan horta arrinta abiilka wax murug ah ka qabin sababtoo kiiskan afduubna ma quseeyo xitaa kufsina ma quseeyo cid wax ka qortay ood ka diyaarisana ma lahan xitaa qaybta baaritaankan waxay soo saartay ma lahan tan kale maalin haddii dib loo dhigin dhib ma lahan kolley waa shaqadeen annaga fududaysanayno midda kale tan kiiska haddii aan kaga hadlo run ahaantii kiiskan horta arrintiisa ma fududa baaritaanka soo baxayna lama dhihi karo waa la fududaysanayaa qodobka 375 waa uu na horyaalaa oo ka sheekaynaya in kufsi loo geystay weliba guur xalaalna uusan meesha ka dhicin marka arrintan baaritaan lagu sameeyey kiiskanna ma fududaysan karnaa mudane bannaanka kugu joogayaa waayahay dhegeysta mudane gabadhaada waa muhiim inaan la hadlo aniga halkan waxaan u imaada wax kale maaha waxaan rabay inaan kuu sheego gabadheeda inay adiga kulkulmi rabto waan ku fahmi karaa taas dhibaato ma lahan xitaa haddii sanatimaana gurigaan ugu tagaya mudane mid ayaa muhiim ah oo aan kaa rabaa inaad ii sheegto maxaa waa ii sheeg degaankaaga aan ka wada hadalno
abukaatada kiiskan u doodayso hadhow dhibaato amay naga soo gaartaa maya taas ha ka walwalin anshu ma fiican tahayna booliska oobiga ay qoreen iyo saldhigga waxa yaal runtii maxkamadda kuma filna marka waxaa muhiim ah inaan helno waxa dhacay weliba sida rasmiga ay u dhaceen inaad noo sheegto anshu waxaad ogaataa aniga abukaato keliya kuumaahi ee waxaan ku hadlayaa adiga codkaaga maxkamaddan waxay iga rabtaa wax walboo dhabta ah inaan ku hadlo marka adiga intaas ku xilsaaran tahay waayahay waa idinka dhex baxeenaa hadla hooyo xaaskayga gudahana geli bax iska tacajirhe tartiib gootam iska ilow aqoonta labadeenna inoo dhexaysa ka soo qaad aniga abukaato inaan kuwa ahay waxaan rabaa wax walboo dhacay mid mid in aad iigu sheegto waxaanan doonayaa waxaadan booliska u sheegin walaashaana aad ka qarisay in aad aniga ila wadaagto ii sheeg labadiinna sidee isku barateen seeraa anii iida qolaa isla degneen ayadii kontomna saaxiibba ayay ahaayeen seeraa ayaa igu xirtay kontom sidaas darteed ayaan uga shaqo bilaaba meesha kontomka shaqeeyo labadiinna sidee isugu soo dhawaateen aniga caawiye ayaan u ahaa mar walbana waa isla joogi jirnay labadiinna mas jeclaadeen marka asiga tiisi iga waran bal mar walba wuxuu ii dhaqmi jiray sida laba qof oo wax ka dhexeeyaan camal dadka xafiiska jooga dhanna way ogaayeen gotam mar un ma kaala hadlay labadiinna isguursan rabtaan mar walba wuu ogaa ilo hadallada noocan aanay xiisaynin sidaasay taana way igu soo celceli jiray neba waxyaabahaasoo kale ana weligii ma samayn asxaab isku dhawaayaan ahayn teeda kale aniga gabadhaas sidaan ku aqoonsan lahaa ii sheeg waxyaabaha ayadii niideeda ku jiro maskaxdeedana ka dhex guuxaya sidoo kale dareenkeedana maysan ii sheegan mana ka ballan qaadin inaan guursanayo ayada arrintiin markii dib aan u fiiriya waxa ugu horreeya dhacay maxay yihiin ii sheeg halkow kiiskiina u socday yaabaa qofka baaritaanku ugu sameeyey waan dareemi karaa su-aashan inaad ka jawaabta inay kugu culus tahay laakiin waa lagu qasban yahay maxaan kaloo samayna haweena wuxuu iigu waca qaybta oo deganaa wuxuuna igu dhaha waa wada hadlaynaa keligaaga ma u tagtay marka mudana farmaan xataa meesha wuu joogay laakiin xoogaa kadib wuu iska baxay kadib saq dhaxaal la gaaray markaan labadeena wada hadalnay oo xoogaa la joogay sidee waxyaabahaas noo dhex mareen haddii aad ii weydiisid aniga xataa ma oge kolay dareenna wuu jira wax walbana sidaasay ku dhaceen maalinta kale markaan wada hadalnay waxaan ogaaday ninkaa inuu i guursado inuusan rabin waxaan dhahan gara waaye war adiga mii fahmaysid miyaa anno yaaqi wixii dhiclaa way dhaceen adigana hadda gursa i leedahay sidee kuu guursadaa markii sheeg oo maba i jeclid miyaa aniga sidaas kuma dhihin laakiin waxay aatabaata tagsiya noo waca meeshan waan iskaga teganayaa waxa dhacay oo dhan khaladkooda aniga iska leh haddii aan ogaalaa waxyaabahaas dhacay kadib ayada inay guri iga dalbanayso aniga waxyaabahaas oo dhan ma samayn lahayn waxaan rajaynaa wax walba inay kaa dabageysa anigana meeshaas waxaan u imaada wax walba inaan ogaado balse aad ayaan ugu xumaa hostelka haddii aan taga waba isdeji gabadhaas kadibna gabadha guriga ayaan ku soo celiyey wixii ka dambeeyey wakhtigaasna hooyay aabba aniga ayaan u noqday gabadheeda inay sabarto waa ay diidday oo wax walbana meesha ku soo abdirto ugu dambe waxay go'aansatay ninkaas in ay guursato nolol ay la wadaagto anigana ninkii ayaa telefoon gareeyey aabbeeda ayaa isoo wac weliba isigoo ii hanjawaay wuxuuna rabay gabadhiis inaan guursado anigana waan xanaaqay oo waan ku qayliyey waxaan rabana waan dhahay kadibna
dacwo ayay igu soo gudbiyeen oo waa laysoo dacweeyey ninkaas gabadheeda ayuu khiyaananiyey jabna waa uu ku riday inay isdishana wuu ku kalifay ma dhaafayo haddii aad adiga kiiskan ii xalli weyso oo kugu adkaado aniga aabbanimo ayaan ugu argudanaa ninkaas ma dhaafaayo gabadha waxaa loo baahnaa ninkaas inuu niyadda ka jibinin laakiin hadda sheekada waaba isbeddeshay wuu ogaa inaan jeclaa waaye muxuu aniga xaqiiqdii markii laga hadlo aniga gabadhaas maahan khiyaan arrin baa jirto labadiin aan idiin sheegi rabo abukaataha kiiskiina daafacaya waa madaafiisa maaha anigana waan isku doonanahay horta waan ogahay arrintan inaad aqbashaan aad inay u adag tahay laakiin markii maxkamadda la dhaho annaga kolley shaqadeenna waayo annagaan wax walba samaynayna sidaan u maamulayaan annaga ayaa naqaana tan kalena kiiskan run ahaantii agtayda muhiim ayuu ka yahay haddii guda iska hadal uu jiran oo shaki aad iga qabtaan runtii xeer ilaaliye kale oo wanaagsan waad helaysaan waad raadsan karaysaan haddii aad kalsooni iigu qabtaanna aan wada soconna marka maantafiya hooyadeedaa i soo wacday waxayna ii sheegtay xilliga faallowga lala kulmi lahaa faalaloogan u tag wuxuu ii sheegay guurku wuxuu ku aadan yahay 8 Sebteembar marka annaga subax waan baxaynaa mandirkaan aadaynaa hoosheenaan qabsanaynaa ayagana waxaa laga rabaa galabtii inay baxaan kiniisadda ay aadaan eeddaan lagugu soo eedeeyey adiga ma qarsan tahay maya kiiska waqti waa inaan u qabanaa soomaa okay waxaan iskugu imaanaynaa Sebteembar 2 maalinta isniinta ayay ku aadan tahay markaas ayaan wax walba fiirinayna xaaladiisa markii la fiiriyey wuxuu yeelanaya qodobka 375 laakiin run ahaantii maxkamadda hadda caddayn dhab ayay u baahan tahay annaga waxaa loo baahan yahay gunta hoose ee dacwadooda in aan ogaanno markaas kadib waxaa macquul ah dadkaas in aan kula doodno wax caddeena ma haystaan haddaynu helno caddeyn nagu filan waxaa suurtagal ah maxkamadda markaas inaan kaga guulaysano sida haddii inuu keenay ama sawir ay labadooda wada galeen oo kale taas wayna caawinaysaa markaas sooma ilan guul ayaanu soconayay marka annaga caddayn inaan helno waa loo baahan yahay haba yaraatee waa inaan raadinaa caddeenna waa laga maarmaan ilan kiiskan waa kiis aad u adag sababtoo dumar ayuu quseeyaa markaasna wax walba aynu caddayn karnaa caddayn oo keliya annagana ma caawinayso haddaba runta ayaa loo baahan yahay weliba maxkamadda in laga caddeeyo runtaas mudan anushkaaw gaariga ayay ku jirtaa arrintiisa waa inay si wacan ugu hadashay okay bye kiiska magaciisa IC 139 hadda ayaa la furayaa eedaysana halkaanuu ku sugan yahay garsoore caddeyntuna waa diyaar garsoore BW Anisha Shifa Kumar aniga waxaan rabaa inay halkan ku haraan dadka dacwada isku haysto iyo ninka u doodaayo oo keliya inta kale waa inay bannaan ku baxaan qofna iyuu ku haran halkan nasiib wacan sidoo kale aan ku weydiiyey adiga eedaysanaa ma isjeclaadeen haa okay waad aaminsaneed sooma inuu ku guursanayo maadaama jacayl oo idinka dhexeeya labadiin haa waa aaminsanaa sababtaad u aamintay maxay tahay waxa dhibaatada ii keena waa aaminaadaas maadaama labadiina jacayl oo idinka dhexeeyay waxaan rabaa maxkamadda inaad u caddayso sababta aad u aaminsaneed ilan falgal jinsiyadda idin dhex maray taas ayaa la doonaya marka inaan caddayno
ila hadal waxba ha heshoon gabadhii ila degneed ee seeraa ayaa iga codsatay inaan siifiigayga gootam aan u diro sidaan shaqo uga helo markay waxna dhex mareen kadib wuxuu igu dhahay inaan ku guursado ma rabo aniga markuu saasi dhaho waa la yaabay mudane garsoore waxaan ku hayaa screenshot ee whatsappka laga qaaday iyo sawirro si qaas ay isugu direen mudane garsoore waxyaabahan aad arkayso idil mudane garsoore waxay caddaynayaan eedaysanaha iyo qofka la soo eeday inuu xiriir ka dhexeeyo qofka aan u doodayo waalidiintaada ma la socdaan xiriirka idinka dhexeeya mudane garsoore anusha hooyadeeda sannado ka hor ayay dhimatay aabbaha arrintaa wax muu ka ogaa gootam maskiin oo iska dhiga markaan dhaha arrinta aabbahay aanu sheegaa horu wad xitaa waxaa jirta hadiyado uu keenay sanad guurada dhalashadeeda gabadhu markii saari loo keeno taas waxay caddeen u tahay in guurkooda uu mar dhow dhici doono sidoo kale hadiyaddan waxay sii adkaynaysaa jacaylka iyo wada socodka ka dhex caddeenta markaan tixraac ku samayno wayba iska caddaanaysaa wax walbaba oo kaynay yihiin qodobka 417 iyo 15 waxay isdultaagaan kiiska inuu faylid yahay habeenkuu falka dhacay dharkan ayaad xirnayd soomaan haa mudane siday ku dhacday marka gelisyo fara badan inay go'sanaadaan aniga ma xasuustay mar hore ay ahayd sababtu maxay tahay xoogaa markaas qamriyaan cabe dabeecaddaada ma ahayd inaad khamri cabto maya waaye maalinkaas maxay kaga duwanay markaas goobtan ay dhahay cab of course ilan qof ajnabi kaama ahayn jacaylkaaga ayuu ah cabitaanka heer ma wuxuu ku gaarsiiyey aad socdo ii sheeg bal wax maa dhacay marka micnaha ma kaa faa'iidaystaan ka wadaa ugu dambeyn wuu ku qasbay soomaa markaas ayuu falgalka jinsiyadeed dhacay sooma mudan garsoore gabadhan falgalka jinsiyadeed ee ka dhacay wuxuu ahaa mid aan sharci ahayn sidaas ay tahayna qofkaani waa uu qasbay taasna waxay suurtagelinaysaa marka kiiskan in ay noqoto gabadha in cabitaan la siiyey kadibna ay suuxday falgal jinsiyadeed meesha waa uu ka dhacay xeerka 375 ayuu sheegayaa iyo xeerka 90 markii loo fiiriyo miyaad ogeydna qofkan inuusan guur kaa rabin oo u baahnaa oo keliya in jirkaa uu ka faa'iidaysto maya garsoore meeshaan uga baxay ma fiican tahayna waxaa dhahda guluusyada saakadayda way go'naayeen soo maaha haddana waxaa leedahay habeenkaas wixii dhacay waxba kama xasuusta mise waan qaldanaa gabre labadaas arrin sideen isu waafajinaa sideense ku dhihi karnaa waxaasoo dhan hal habeen ayay ku dhaceen mudan garsoor su-aasha ay weydiinaysa eedaysana ayay xadgudub ku tahay taasna sharaf uma ahan iyadana waad la hadli kartaa garsoore gabadhan kiiska waxaa ku sii adkaynaya wax kale maaha ee waxay leedahay habeenkaas galuusyadeeda iima xirmaynin oo waa ay go'naayeen garsoore sheekadan waa sheeka baraley sheeka baraleyda xeer ilaaliyaha asaga ayaa samaynayo garsoore dhallinyarada xilligan jirta sawirro waa ay iska qaadaan weliba si wada jira whatsappyana way kala qortaan taasna macnaheeda lama dhihi karo labada qofood xiriir ayaa ka dhexeeya waxaad ii sheegtaa macmiilkayga weligii cod dheer ma kugu yidhi inaan ku guursado ayaan rabaa amaba xitaa ma kuu soo ma dhigta guro ma kaa codsaday mudan garsoore kiiska aan ka doodayn ma ahan mid gabadhan masjeceshahay mise waa isnacabyiin kiiskan ka doodan waxay tahay gabar lala dhigay inay la guursanaayo kadibna falgal jinsiyadeed lala sameeyey iyo sababta laakiin tan ma ahan midda aan ku socono iyo caddeemaha aan hayno inta macmiilkayga marba haddii uusan guur kala hadlin sababta falgal jinsiyadeed uu la samaynayo ayada maxay tahay sababtay u ogolaanaysa ma ii sheegi kartaa sidaan wada ognahay waxay tahay labada qof markay isjeclaadaan muhiimadda ay u socdaan waa guur iyo kalsooni soo maaha labada qofood oo isjecel kalsooni oo keliya loogama baahna ee waxaa looga baahan yahay midba midka kale in daacaddu u ahaado laga bilaabo maanta intay nolol jirto waxaa loo baahan yahay labadiinna si farxad leh inaad ku wada noolaataan dhibi dheefaas la qaybsataan waxaan loo baahan yahay si sharaf leh inaad jecel iyo ixtiraamaas isku siisaan labadiinnaba halkan ma ahayn goobta filinka lagu duubayo waa maxkamad waxaa loo baahan yahay wax walba si sharaf leh in aad ku dhammaysaan
yaa qiimadano adigana waan kuu sheegay arooska markuu dhacay xoogaa yaroo shila ayaa meesha ka dhacay ay okay مع السلامة نبدي هيا تريسكيغا مع السلامة يريسا بابايا هي مع باي السلامة هيا باي باي هاي دركاس كسو بدلايا لب ملابا أنا جنوا بحينا أوكي إن بريس وحدي نوان كوي إيمانا وان إسراعنا جويا نكحينا أوكي لب أنا إذا إيمانا هاي سلبنا ما يبقى بانك بكوي إيمان كرنا أريا ابنو قولوا عصب قورمي وقولي ربطان أسبوع صعدة إن قلبتين وإذا الحتوار مرسل هيا إبين وسي بحينا هاي باي هيا مع السلامة يا ترتيب يلكي ترتيب صوت خير يدين داخل أنا كان هيا جوس وان بحينا أنا جاي جوردا خبط قولك شيء هدي أنجينا كورن ما ده في مرة ريب بحذي كالي هو في ما بحذني قعنتي ذا walaalka inaad meesha isku sii daaysid maaha xaaska gudaha ayay kugu sugaysaa safar dheer ayaa ku sugay buuka jacaylka aad qortay akhriskiis ayaa laga rabaa daqiiqo هاي walaalkay macaan wax salaama hooyo shaabaxeena هاي اسمه نحن تشاو هويا ما أنت نسوي عز تلفونك ما بجوجيني سبب أبحاني كول ولي سبب waxay aaminsan tahay ubax haddii la tuuro dhibaato inay imaanayso saa darteed maanta dhan ay soo wiciisaan ku dhahay sawirkan hadda rabaa inaan u diro si aan ugu xaqiijiyey inaan meel dhigay bella waay waxaan isweydiinayaa shuruucyada ay doonayaan inaan ku noolaano marka taas anagana ma xamili karno runtii waa sababta aan kuu dhahay guri cusub aan degno waayo sharciyadooda maahan midaan kontarooli karno anagana qaas noo maahan soo maaha haye waa daalantahay soo maahan hurda maarta daalka adduunka weliba subaxdii aroosaa la dhig galabtii mid kalaa la dhigay habeenkii martiyaa la casuumaya kaaliska arag daalaan ku dhabuux haddii aad sidaan u saxato ma nasanaysaa marka ebi waxaanoo dhan aniga ma jeclan iyo mana fududeen laakiin adiga dartaa u sameeyey aniga xitaa waan ogahay taas markii hore inay nagu adkeed anigana sidaan inay wax u dhacaan aanan rabin balse sheekada reerkeena ayaa ku soo lug yeeshtay weji kale ayay yeelatay annagana waan maamuli weyne kolley sida iyaga rabaan ayay wax walba u dhaceen annagana sidaan rabin soo maahan ay ma seexatane meel cusub markaa imaado hurdiciyo maba iga timaadoba okay bella waay nalka makaa dimiyaa maxaa dhaca adiga ma daalanid miya aniga daalkaaga waxaaba iga reebay quruxda maxaa waayena aabbahaaga ayaa keenay kolley waaba dabeecaddiisa soo maaha qofkan ma xasuustaa si fiican u fiiri maya gootam waayena yaa saqajaanimada way ka muuqataa gabadha gadaasheeda maxaa istaajiyey hey sidaasaa dhihin wiilka waa miskiin gabadhana walaashiis nanduu waay haddii uu maskiin yahay gabadhaas dhankeeda maxaa u dadejiyey waayaabe maxaan ka ognaa wuxuu sheegaya hadda inay dhab yihiin ma sheegi karno run iyo been dadkaan u doodan inay ku hadlaayeen iyo in kale laakiin waan arkaynaa kolley sheekada meesha ayna dhigto hal midaan rab inaan kuu sheego haye maxay tahay ii sheeg ka waran xafiis kale oo yar haddii aan iskaga guuro oo meeshaas aan degno si lacagta ugu yaraan ay noogu baaqato may middaas ma suurtagelayso sababtoo waa halka meel aan ka bariisaysano waad saxan tahay laakiin adiga dhaqso ma soo laabanaysa yaa okay middaas tan kale waxaad ogaataa dowladda mar walba wax un waa laga fishaa meesha aan ka shaqayn waa inaan ka fogaanaa oo la hubaa sidaas ma jeclaysata okay midaa ku weydiinaa marka ka waran kiiska dhegeysiga dacwadda haddii uu kuga adkaado maxaa sameeya waad saxan tahay okay isku day marka inaad guulaysato waan arkaynaa kolley maadaama aniga aan ahay xeer ilaaliya maxaa dhacay saameyn kuguma yeelan kara miya mis sabanaysaana ka waran hadday dhacdo okay haddii sabasho ay jirto isbuuc ayuu guurkeena dib u dhici lahaa taasna markaas anigaba sidaas ayaan ku dhihi lahaa runtaada miya ebi
abi meeshaan fiirihe galuusyada kaligooda ay isku furteen ka waran waqtigooda lama furmaayaan maxaa dhacay yaaqay sidaas maahan shala soo kuma doodeenin gootam gabadha inuu qasbay fiir adiga abi aanu shacaan ka hadlooyaano ma xasuusta cidna ma qasbin yaaqay waa kuwana waxaan ayagoo cidna isticmaalin haddaba iska furmay dhegeyso arrimaha maxkamadda gurigeena ha keen arrimahaasna waan ka wada heshiinay ha ku baryaa markas ku day inaad waa saxan tahay raali ahoono haye waayo hawshaada wada naga daa marka war aad hay ku qayliniyo hay kaal aniga ma ku qasay ku qayli war isdiyaar wara guluus furan iyo mid goon miyaan hadda u joognaa meeshaan lacagaa lagu tartamooyaa lacag ayaana loo baahan yahay maxkamadda goordhow gaashaanlaha ayaa imaanaya intuusan imaanin kahor lacagta waa in la lacagta loo baahan yahay meeqa waayne dhib ma laha u kaada bil hal maryaan iga raal noqo halo haa jos halo haa ibin ayaan soo wacay telefoonka ugu qabalay maxkamadda ayuu ku maqan yahay oo waan fahmay dhibaato ma jirto hadda waxaan joogaa saldhigga barokota nin aan saaxiibanahay wiilkiisa ayaa saldhigga lagu xiray asaga iyo asxaabtiisa ayaa isla socdeen waxayna ka imaadeen baar qamriga lagu iibiyo balse meeshaas qof ayaa ku dhaawacmay waxaan ku weydiinayaa sanii ma taqaanaa adigana waad la socotaa ninkaas arooskaaga ayuu ka soo qayb galay weliba hadiyad qaaliyina uu kuu keenay balka waran marka sidaas darteeda adiga ayaa lagu baahan yahay fadlan saldhigga ma imaan kartaa jose sabab aniga meeshaas ku imaan kara ma jirto laakiin sabab hadalkaas maxaad ula jeedaa sharci iyo nidaam ayaa jira soo maahan qodob ayaana i qabanaya xataa booliska ma samayn karaan waxyaabaha ka hadlaysid maxkamadda arrintaanaan u dayno hadalkaas adiga sideed ku dhigi kartaa ninkaas wuxuu sameeyey malaha taas xataa in maxkamadda laga caddeeyo soo uma baahna dabcan waa howl adag haa laakiin sidaas sax maahan balse wax walba waan arkaynaa hay iga raal noqo oo dhaqso miyaa timidna ها maanta macmiil ima aysan joogin teeda kale waxaan ogaa beritoole in kiiska maxkamadda laga furayo saa darteeda u soo dhaqsaday hay soo qabaysiyaa raashinka waa diyaar okey maduu sababta wax u karinaysa maxay tahay maanta beritoole hool ayaan leeyahay marka hadda inaan wax walba soo gabagabeeyo waan ku qasbanahay okay maduu maxaad u dalban weysa marka maya inaan dalbado ma rabo taasna waqtiga qaadanaya maduu bal ka waran haddii beri galabkii aan fursad helno oo aan u tagno ninka josh lagu magaco isagaa noo wacay maxaan ugu tagayaa sababtoo qofka aniga aan u doodaya meeshaas ma joogo waynu ognahay taasna ma laga yaabo inay suurto gasho balse dabcan waxaan fahmay sheekada haddii isaga qusan lahayd sacaddaan waa tegi lahayd soo maha haddii loo baahnaan laha waa samayn lahaa maduu waxyaabaha aan aniga ku dhahayo iyo dadka waxay dareemayaan iyo booliska waxay isleeyihin ka waran hadday is yeelan waayeen sababtaas ayuu kugu yeeray isaga ebi saaka soo adiga ima dhihayna arrimaha shaqada gurigeena inaad keento looma baahna anigana sidaasoo kale aan ku leeyahay joycena wax walba way u hagaagi doonaan waa haddii asaga uu wax fahmaya balse annaga ma ogin soomaan arrintan inuu fahamsan yahay isaga arrinta markay reer ay qaabilsan tahay arrintaas aad bay u wanaagsan tahay tanna waxyaabo fudud ayaan ka soo baxo mid kale ayaan ku hayaa bal ka waran haddii kiiska maadaama uu nagu adkaaday qof walba caawo casho haddii aan ku casuumno ya casho macnaha isagaan wacaynaa casho ayaan ku casuumaynaa kadib raashin war adiga maxaa kaa qaldan waxaas maba ka wada hadlin see u samaynaya bi kama wada hadlin laakiin hadda waa loo baahan yahay soo maahan hay caawa animaa ku dhaha marka waa ihee kiiska beri goormeen diyaarna haddaa dad ii balmisid wax badanna lama joogayo wax yar lana la joogaya adima oo go'aana kaligaa iska gaaree ka waran hol badanaa layga baahan yahay yaaqiina dhammaystiro hay dhib badanaa maduu aan garab kugu sii hawsha guriga hay wax kalan kugu soo daraane u kaada anaa kuu soo dhiibaya oo gabadheeda u sii dhiiba jabaati ma kusoo dhiiba kiiska arrintiisa halkuu ku dambeeya haa waa la shirqoolay nin aan saaxiibanaa wiilkiisa ayaa maanta la xiray wuxuuna dagaal ku gala baar khamri gudihiisa adiga teleefonkaaga waa soo laakiin aniga maxkamaddaan joogay madafiya ayaa ii sheegtay ayadaan wacay balse iima aysan imaanin joyce macaamiisheeda aniga qofkii doodaysba uu sugaya la'aanteeda lagama yaabo inuu meel aado okay sidi waan fahmay balse midtaas ka gudub laakiin ninkaas waa in maxkamadda laga badbaadiya maxaa yeelay familkiisa waa familkeena adiga ma waxay kula tahay qofkaasi in si fudud wax loogu maqlaay si fududna u hadla haddii su-aal la weydiiyo muran ayuu meesha la joogaa markhaatigana isagoo weliba hortiisa ka waran adiga haddaad u doodid aniga middaas ma awoodo
sababtoo bulshada ayaan xeer ilaaliyo wahay waynu samayn kar buusbal aabbo kuruurkooska isku xaafadda aan nahayn asaga soo abukaata maan haahee ninkaas waa nin fiican ninkaas arrimihiisa waaba ilooba balse hawsha dhan asaga ay qabanayo walaal kiiskaaga muxuu quseeyaa wuu socdaa kolley cadalkayga ujeedkiisa wuxuu ahay kiiskaas cidda lugta ku malaynaa wiilka inuusan dembi lahayn dembi uu leeyahay midaas ma ogaan karno laakiin arrintan labadiin ayaa idiin qusaysa ayaa guulaysan doona guul lagama hadli karo waqti xaadirkana baay kiiskan haddii aad ku guulaysatid dadku waxay ku dhahayaan xaaskiis ayuu garab siiyey balse haddii aad ku guul daraysato ceeb iyo fadeexa ayaad kala kulmaysaa okaad anigaa kuu soo dhiibaya anaa qaadaya seedigiyo xilkan markaad qabanaysay ma waxaad hilmaamsaneed dhibaatadan faraha badan inay adig ku sugayso bw4 fiimaa sharadar kiiska hadda ayaa la furayaa magacaha vimal waxay la tahay inaad isla shaqaysaan dhibanaha ama qofku waxa loo geystay midkood haa mudane okay waxaan u malaynaa saaxiibadaada inay yihiin soo maaha ma ka dareentay labadooda inuu ka dhexeeyo saaxiibtinimo wax ka dheer hanhan iyo shulshul waxaa igu soo gaaraysa labadooda in jecel ka dhex muran soo maahan kolay muranka dadkoo dhan waa uu dhex maraa laakiin waxaad ii sheegtaa qolkooda waxyaaba qiic ama holac ma ka aragtay sidaan wada ognahay labadooda xafiiska xitaa waqti ayay ku qaadan jireen mararka qaar haddii fasax ay ku jiraan si gooni ayay u wada kulmi jireen xataa waxaa maqlay daroobalka meelo khaasa in uu gey jiray dadkoo idinla taas way og yihiin wayna ka dhergsan yihiin garsoore xanta sideedaba caddeen ma noqoto mana aqbali karna annaga wax kala keena mudan garsoore anaga kiiskan waxaan u falanqaynayn u baarayna wax kale maahan waxaan doonaynaa horta kiiskan xaqiiqadiis inaan taabano dadkan saaxiibtinimada ka dhexaysay ma saaxiibtinimo caadiya mase mid jacayl ku laran ay midaas ayaan doonaya inaan xaqiijiyo oo bannaankaa keena marka ma ku qaldanayo garsoore gabadha iyo wiilka shaqo ayaa ka dhexaysa waqti badanna way wada joogi jireen waxaa laga yaabaa inuu soo kaxayn jiray gurigeedana uu keen jiray taas macnaheeda maaha labadooda inay isjecel yihiin gabadhanna waxaa isaga qaldan xiriirka shaqada iyo midka jacaylka waa inay kala garataa marka hore maadaama adiga abukaata aad u tahay ma waxaad caddaynaysaa dadka inuusan jacayl ka dhexayn markuu xaaladaasii marayeen u kaadiya idinka haddii aad dood u baahan tihiin bannaanka waa inaad u baxdaan halkan waa maxkamad abukaataha markuu wax waraysanaayo ha ka soo dhex gelin waa hawshiis iga raalnoq garsoore anushka iyadoo la joogta eed aadi soomahan qolka gotham oo uu degnaa hahe waayahay sababtu ma ii sheegi kartaa adiga og wax walba inay dhaceen haddana xaggaas maxaa ka doontay aniga waxaa rabay gotham guriga uu degan yahay inaan aado ilaan mashruuc ayaa naga dhexeeyey asigaan igu yiri meeshaas igu imaamo markaan tegane waxaan u malaynaya keligiis inuu ahaa anigana waan soo baxay anuusha ayaan soo kixiyey hosteelka ayaan ka soo kixiyey kadibna gurigiisa ayaan isugu wada tagnay cabitaan ayaan wada cabnay dhammaanteen fikraddaas yaa keenay markaa fikirkaas gotham ayaa wata waayahay adi ma cabtay maya ma cabin bawrado ayaa isugaya soo maa meesha waxaa ka cad anushka markaas inay cabsanayd ayay sii wad sheekadaba waxaan rabay subaxda kale inaan u tago gotham ayaaba isoo wacay wuxuuna ugu yidhi fasax ayaa tahay duurkaaga iska gal gotham markii wadahadalka uu socday anusha ma cabitaan ayuu ku qasbay maya alloora eedaysana sidaas ayuu leeyahay anusha laba bakiir ayay qaac ka siisay waxayna rabtay inay iska joojiso balse gotham cabitaan fara badan ayuu meesha keenay gabadhana way daldashay kadibna maya anusha dhaqankeeda aad ayuu u wanaagsan yahay balse gotham ha bedelin sheekadaya tartiibta mudana garsoore ninka dhibka geystay wuxuu jilay gabadha in uu jecel yahay laakiin taas waxay caddaynaysaa gurigii keligeed inuu ku soo reebtay kadibna cabitaan uu siiyey xoogna uu ku siiyey ugu dambeenna vamaal meesha laga soo diray hawshana meesha sidaas ay uga socotay isagoo weliba iska dhiga inuu gabadha jecel yahay waan ka baxay mudana garsoore firmaal habeenkaas anuushaa way cabsaneed soo maaha cabitaanka gotham yaa siiyey may waaye yaa siiyey anusha waan oo keliya ayay cabtay markaan waddada soo marin ayaa hore u soo iibsanay oo waayahe waxaan ku weydiinaa abaartimentada cabitaanka ayada ee geysay ma isaga ayaa ku qasbay inay cabto sidaas ma iga dhadhici rabtaa maya ayuu yidhi waayahaye adiga soo kama keeni hosteelkii haa okay markaa labadiin is soo raacayseen ma weydiisa ma dhahda aniga inaa i raacdo diyaar ma u tahay su-aashaas ma kaaga jawaabtaysa ayada waa weydiiyey balse gotham wuxuu ugu yidhi aniga ayaa hor u kaxinaya gabadha adigaa soo kaxeeyey
weliba nin ayada ka sarreeya oo shaqaale ayaad uga soo tagtay gabadhaas haddaysan la jooggiisa ku qanacsanaan gootam siduu ku dhihi lahaa anaa keenaya ka ayada kama cabsanin maxaa yeelay jawi degan ayay ku wada jireen anigana markaan soo baxay waxaan dareemay bixitaan inayba ka haynin gabadhaas waxaad ula jeedaa haddii ay ayada raalli ka ahaan lahayd in ay baxdo way ku raaci lahayd soo ma waad saxan tahay garsoore dabcan sida ay waxu jiraan way cad yihiin waxaa lagu wada ballamay in cabitaan la wada cabo gabadhaanna ayadoo cabitaankeeda wadata ayay guriga timid fursad waxay u haysatay cabitaankeeda markay dhammaysatay kadib in ay baxdo oo ay firmaal raacdo balse waxa ay ka doorbiday in ay harto gootamna waqti dheeriya ay la sii qaadato cabitaanka haddii la wada cabay qaabkii loo fikiraayo mooye qaab kalena ay wax u dhaceen sababta eedaysanahan looga dhigayo gootam oo keliya maxay tahay maxaase asaga keliya maxkamadda soo istaajiye weliba lagu eedeeyey haye ma joogaa yaa wayne ibinaan ku dhaa ma joogaa waa ku jiraa mudana soo dhowow dhibka labadiinadii haysta waa maxay kiiskaas murankiisa maxkamadda ayuu ku egyahay inuu annagana saamayn diyaaru mani arrimaha kiiska iskiilow wax kaloo dheeri maa jir intaan meeshaan iman ayaan hore u soo arkay waad iga hubtaa sooma labadiina khilaaf inooda ka jirin arrintu way iska fududahay laakiin wax sidaas u badan maahan joosh maalinka aynu gurigiisa aadin 2 maalin ka hor wuxuu samaynayo dhan been ayay ahaayeen bindartiis ayaan aniga u aamusay inuu idifaacay ahayd balse ma uusan samaynin soo ma ogid sidaas ayay ku tiri hahee alloor anaga iskama indhitiri karan wax jira yaa akhay wax ayada dhibaa wax kale maahane iyo samadaada oo keliya waa aniga si toos wax igu soo sheegtay sidaas darteed ayaan kugu imaaday xogaa isku dhex yaacdaa malayna sheekado idil haddaan fahmay todobabax meeshaad ka aadi lahaydeen oo soo dalxiisi lahaydeen qolka maxkamadda ayaaba isku qabateen ilaan labadiinna abukaata ayaa wadatiin istarees inuu imaado maxaa diiday hal fikir ayaan kuu sheegaa maduu isbeddel ayay rabtaa huma ay casuumaad samaysay meesha markay imaado kadib ayaa arrintiina la gelaa gartana meeshaas ayaa lagu soo xalinaa wax walbana dhammaanaya seedigaaga xariifka aane qallaaskoo dhexdiina ka abuurana meeshaa lagu soo afjaraa mawduuc haddaynu halkan keenno arrinta meeshay taagantay way ka sii xumaanaysaa adiga waa kaa khibrad badana ilaan waa kaa weynahay arrimaha waxa keenane waan la socdaa anigii u kalsoonaa wax walbo aniga ayaa xalinaa waayahay haye hilib ma cunaysaane macaan waay inay soconin gabadhaad u jeedaa dhibka maad ka daysidne iyo qadadkaa dhibka ayaaba ka bataybo iska fadhi gabadhii wax walba aniga xalinaa cabitaanka qac ka sii gaarigaa ku kaxaynaya marka yaa qaas adkeen oon ku ogaa abukaata ayaa tahay qac ka sii cabitaankan waa qaali micnihiis mataqaanaa ku dhibaya dabcan waa runtaada intee laga keenina walaalkeeda ayaa haddii ahaan igu soo dhiibay halka abaalan u haya wax kale maahan 2 sano oo bahashan ii soo dhiiba jes ibinow bahashan faa'iidada ay leedahay adiga lama socotid seediyaalkoo idinla way caawisaa adiga seedigaada bahashan ayuu ka ganacsadaa saxay ganacsigiisa uma kala socdo seedigaaga la hadalno baarkaa la kacsan furadhe ani adigana waa tegayna ku soo caweynaynaa aniga kaftaniga ma aha dhabta ayaan ka hadlaya ganacsi hadduu samee u kala kacaysaa soo sidaas maa maduu maxaa waay micneyga joseph taas garab ma nagu siinayo dabcan haa laakiin qaabka loo hadluusan aqoon mar labaad igu ceyli bal waxaan ku dhahay qaabka loo hadluusan aqoon mooye sida kale uu iska fiican yahay ninkaas nin hadalladiis sarbeeb ku jirto waa dadka qaarna madaxa ayuu isku geliyaa dhibaato male wax walba waa la beddeli karaa waxa keliya oo loo baahan yahay ayaa ee qof walba qaabka kula dhaqmo waa in loola dhaqmaa taas kole anigu waa igu adagtaa laakiin ninkan xaggiisa waa macquul inuu sameeyaa laga yaabaa maya aniga meelna ii jihaynin soo kuuma sheegin wax walba inuu sameeyaa macquula ninkan ma naxo hadalka xataa wuu iska soo tuuraa leh dhegaynsani josh wuxuu yidhi kiiskan waa inaad ku guulaysataa middaas ayaan ku khasbanahay soomaa ma qaldanaya markii sheeg kiiskan xeerkiisa waa 375 markii loo fiiriyo xeer ilaalinta aniguna waan ku khasbanaya inaan difaaco waa difaaca waa taa daldalay sidee macnaha anigaa daciifnimo iga aragtaa miya yacni maduu sidaas ulama jeeda ibn hadalkiisa qalad ma sidaas ayuu ka wadaa ninkan aniga waan fahmi karaa waxa uu damacsan yahay mar walbana ragga dumarka daciifnimo ayay ku eedeeyaan laakiin aniga isaga kama aanan filayn sidaasoo kale inuu ila dhaqmaayo maduu maxaad ku hadlaysaa yaqay ma sidaas ayaan ula jeedaa ta kale maduu adiga iskuma kalsoonid yaqay aniga maana isku kalsoonayn haa yaqay iskuma kalsoonid way iska caddahay mar walba aniga adigu dulurganaysa dhibaatada ku haystaa middaas qofka aanan isku kalsoonayn waa adiga sababtoo ah adigoo xeer ilaaliya ayaad haddana waxaa u dhaqmaysaa sidan qof aanan waxba ahayn oo kale xitaa ma jawaab celin kartid
ma laga yaabo inaan ku oggolaado kiiskan inaad ku guulaysto awooddeeda iyo xirfaddeeda ii oggolaanaya kiiskan in aan ku guulaysto haddii aad ku guulaysto waxaad ogaataa xeer ilaalinta inaan iska soo casilaya xafiiskayga awokaatinimada dib aan ugu soo laabanay waadna arkaysaa BW3 Usha Kumari. Usha Kumari soma ها aniga waay maxaad qabataa shaqadeeda waxay tahay guriga wiilkaas inaan hagaajiyo wiilkaasa waxaad ii sheegtaa ma aragtay ashuu isagoo qolkiisa ay ka soo baxayso haa mudane miyay caddayn kartaa marka dabaqa lexaad codka kor u qaad waa ku baryaa aniga dabaq lexaad ayaan jooga gabadhaas markaan arkaaye gurigiis ayaana ka soo baxaysay wiishka ayaana sugaayay ayadoo albaabka taagan ayay hab siisay aniga ayadana wiishka ayaa isla soo raacnay wiishka sooma dhihin wiishka markay saarnid way oynaysa soo maaha may ayada qof faraxsan ayaa u ekeeda laakiin riboodka saldhigga yaal ee booliska wuxuu caddaynaya adiga inaad tiri gabadha markay wiishka saarnid way oynaysay booliska inaan sidaas dhaho ayaga ayaa iigu qasbeen adiga warka miyaa kaa subkaxanaa mise wax kale ayaa jira waxaad leedahay markii albaabka tagtay hab ayaa la siiya qaybta kale booliiskana taas maadan u sheegay waan ilow inaan meesha ka sheega aniga gartay meeshaan uga bax mudan garsoor usha markaa arkaysa adiga bahashaan miyay xirneedna ma wadatay haa labiskan ayay wadatay wayna ku qurux badneede waayahay ma noo xaqiijin kartaa dharka ayada habeenkaas ay xirneed in galuusyada uusan ka go'nayn mise maya ma arkin waayaha laakiin waa hubtaa dharkan inay ahaayeen soo maaha habeenkaas dharka ay xirneed waana huwaa dharkay wadatay inay kuwan yihiin mudana garsoore markhaatiga waxa ay noo sheegtay anuushaa qolka goobta markay ka soo bixaysa dharkeeda kuwa bad qaba inay ahaayeen halka gabadhan anuushaa lagu magacaaban ay sheegtay dharkeeda in galuusyada ay la'aayeen arrintaas sidee isku waafaqaysaa kiiskiina adkaysa ayay ugu tala gashay mudana garsoore qofka dhibanaha isku sheegaya waxaa looga baahan yahay caddayn macquula oo la qaadan kara in maxkamadda uu la yimaado gabadhaana caddayn la qaadan kara maxkamadda lama aysan imaan ayadii abukaateedaba waa laba kala daro marka maxkamadda waxaan ka codsanayaa wiilka maskiinka maadaama dembi uusan lahayn in maxkamadda ay fasaxdo mudana garsoore markhaatiyaasha waa in dib loo waraystaa garsoore horaan loo waraysta waraysigu dhiman muxuu yahay maya mudana garsoore waxaan aaminsanahay waxyaabo kale inay jiraan oo loo baahan yahay in la caddeeyo marka taas darteed iyo oo fasaxan tahay waxay ila tahay dharka ay wadatay inaad xusuusto soomaan go'an iyada maa wadatay haa way wadatay su-aashan ku weydii iga jawaab garbasaarkan ma iyada saarneed mayo oo rahaa haa way wadatay haddii dharkeeda uu jexjexnaa waxay noqonaysaa garbasaarkan inay isku qarinayso soo maaha haa okay haddii taas aan kuu raacno qofka dharkiisa bad qabay garbasaarkan ma saarnaanaya ii sheeg maxkamadda maanta ayaa kugu horraysa soo maaha haa mudane mala socotaa su'aal walba lagu weydiiye jawaabta aad ka bixiso in maxkamadda ay faa'iido u tahay kiiskana fududayn karto waa inaad ogaataa mala socotaa wax walba ood meeshan ka caddayso maxkamadda inay kugu qaban karto xitaa laga yaabay su'aal haddii lagu weydiiye jawaabta qof kale aad ka raadis soo maahan taas jawaabta xaggaad ka raadinaysa haa ayada ay dhahdo saan dheh markhaatiga la keenay waxaa noo caddaatay in abukaataha uu warka qaadanayo abukaatada waxay kuu sheegtay ayaad soo qaadis soo maaha adigana kaale sideed ku awoodid qof su'aalahaad weyddi lahayd inaad ka soo dhistid goobtan waa goob maxkamadeed ma ahayn meel lagu cayaaro isma aanan lahayn abukaataha kaa soo horjeeda adin sidan ayuu u fogayn doonaa mudana garsoore markhaatigaan arrintiisa waa in meel la saaraa maxkamadda waxaan ka codsan lahaa mudana garsoore abukaatahan isku dayay in markhaatigan si qaldan oo u isticmaala isagana in dacwo lagu soo ogo meeshaan nooga baxay dhegaysiga xiga 11 oktoobar ayuu dhacaa haa mudana garsoore maya mudana garsoore sabab maxaa dhacay dad kale inaad nagu soo dhistid miyaad rabtaa arrimo famili ayaa naga dhexeeya adiga
familka soo kama tirsan middaas waan ka dhega faraystay waaya dhegaysiga xiga 15 Oktoobar ayaan ka dhignay mudan waxaan doonayaa inaan la kulmay sayraa waqti dhow weliba si maxkamadda wax walba oo cad ay uga sheegto okaadi bal hadda ayaan wacaya gotom haddii la dhaho waa la xukumaa ilaa meeqsana lagu xukumi karaa 10 sano xarig in lagu xukumo ama noloshiisa inta ka dhiman inuu xabsiga ku jiro kolay kiiskay ku xirantay kiiska ma laga laaban karaana kiiska meel looga laabto ma jooga hadda sababta taas u danaynaysa maxay tahayna muranka maxkamadda ka socda waxaan u dulqaadan kara maahan laakiin waxaa tahay weli ma aysan caddaan middaas ku xisaabtan walwalka iska daa marka waan dareemi karaa arrinta markhaatiga qaabka aad u fahantay waxyaabaha aad sheegaysana wax ma soo kordhinayaan waayo gabdho fara badan ayaad niyijibanaysa zeyra xili walba inay kula kulanta diyaar u tahay gootam sayra haddii la helo kiiska annaga ayuu nagu soo rogmayaa marka waxaan rabaa ayada inaan la hadlo ayaga ka hor waxaa macquul inaysan i dhegaysan aniga soo saaxiibtaa ma aha xaqiiqada u sheegna maxaa dhacay haddii aadan saaxiibtaa qancin karin dadka kale sidee u qanci rabtaa bal ii sheeg saa u malaynaysa wax muu jiraan yaa dhibka ku haystaba waa midkaas aniga ma isoo fiirista gootam markaa ila hadlaysid siday waxu jiraan ii sheeg yaaq wax kasta inaa kuu sheega muhiim miya haa weliba waad ku khasban tahay ha iloobin qofka keliya oo ku badbaadin kara inaan aniga ahay weli shaki miyaa kugu jira adiga ii sheeg dhaqso anushaa aniga waan ogaa inay ii jeclayd ayada arrintaas adiga sayraa ma kala hadashayna sayra ayada naftirkeeda ayaa ii sheegtay laakiinse aniga muu malaynin arrin sidan dhan inay weynaanaysa hadda aniga qofaan waayahay annaga maxaa naga qusay jawigii jacayl iyo xamaasadda heese ayaan rabay inaan la qaado laakiinse aniga muu malaynin inay sidan oo dhan ii jeclaanayso habeenkaas wax dhaxaanay waxaan aniga qorsheeye maahan ee dareen ayay ku dhaceen waa ku baryaa isku daynayaa mid maxkamadda inay ku aamintaa loo baahan yahay aniga muhiim ma aha haddii aan dhaho inaga gursada ayaan rabaa waxaan oo dhan ma dhammaanayaan waa wax laga xishooda waa ku baryahay badbaade anushaana cabis anigaa weydiisanay anushaa oo keliya maaha dadkoo dhan ayaa lagaga baahan yahay ma samayn kartaa dhammaantood raaligelin arrintooda ma ku xallin kartaa dhaqso sayraa wac ilintaada waa inaad tustaa ayadoo keliya ayaa ku badbaadin karta aniga waan ogaa gabadhaas inay ii jecleed kiiskan haddii aad ku guulaysato xeer ilaalinimada waan iska soo kansanaya xafiiskayga uu kaatinimada dib ugu soo laabanaya waxaad ogaataa anushka markhaatiga keliya loo haya inaad adiga tahay sababtoo ah saaxiibteeda qaaska ayaadna tahay taasi waxaa si cad maxkamadda arrintan way ku wareersan tahay sayra waxaana loo baahan yahay si taxadir leh arrimahan inaan u galno waxaad ii sheegaysaa hostelka markaad ku soo laabatay waxyaabaha dhacay oo aad la kulantay aniga qolka markaan galo waxaan arkay anuushaa u rabtay inay nafsadda isdhaafsiiso ugu horreyntii mindida ayaan ka qaaday kadibna wadna ayaan ka riixay waxaana maxaa kugu dhac bala ii sheeg maxaa ku daaray aan ku caabee balse ayadmaba ila hadlinbo waxay la tahay gotham ilaa iyo kollejka inaad istaqiineen
noloshiisa hore iyo xiriiradiisa haddii aan wax kaa weydiin waxaad iga sheegi doontaa soo ma mudana garsoore ha u ogolaana kiiska arrimaha aan qusaynin in lagu soo diro halkaana la keeno mudana garsoore waynu ku khasbannahay qofka dhaqankiisa iyo dabeecadiisa hore inaan wax ka ogaanan waa muhiim waad u fasaxan tahay waa mahadsantahay mudan garsoore fadlan iiga jawaab intaad taqiinay shabeelnaagood ayuu ahaa soomaan tii u arkana kama aysan fakanayn haa wuu lahaa laakiin ii sheeg ma jirtay mid gabdhahaasi ka mid ah oo xiriir dhab ula waday maya xiriiradaas uu wadayo idil ma jirin qof uu daacad u ahaa soo maaha haddaanan qaldanayn inta gotham kiiskiisii arrimihiis aan falanqaynan waxa macquul ah su'aalo xasaasiya inaan ku weydiiyo oo kiiskas halis ku ah ma aaminsan tahay adiga anushaa in gotham si xad dhaaf u jeclaa uuna rabay inuu guursado waa sidaas gotham isagana wuxuu jilay soo maahan inuu jecel yahay si ay u aaminto wax walbana ay uga oggolaato maya aniga ma aqaan su-aasha miyaan kuga celiyaana maya ha igu celin wax walba waa maqlay su-aasha ay weydiinaysa jawaabteedana ma aqaan goobta ma uusan ogayn soo maahan anushaa inay rabtay inuu isaga guursado ma ogi waxaan ogaanay inaad tahay qofka labadoodaas baray maya ani waxba uma sheegin mudana garsoore markhaatiga su'aale la weydiiyey way ka jawaabtay waa runtaa su'aal kale maa qabtaa iyuu yahay qofka fikirkaaga beddelay abukaate xadkaada ha gudbin meeshaan ugu baxay mudan garsoore anuusha ayaa adiga xiriirka idinka dhexeeyey muxuu ahaa noo sheeg labadana hal qol ayaan wada deganeen anuusha qof madax adag miyay ahayd dood ayaan ka qaba mudan garsoore mudana garsoore dhibanaha dabeecadihiisa inaan ogaado muhiim ayay ii tahay maadaama aniga aan difaacay eedaysanaha noo sheeg marow gabar madax adag ayay ahayd ayada arrimo ayada qaas u ah oo hosteelka ay ku samayn jirtay ma jiraan bal nala wadaag maxaa ka mid ahaa xilli dambe ayay hosteelka imaan jirtay kadibna waa lagu qiili waxaa la yidhi xilli dambe haddaad imaadid howsha dhan waa lagaa saarayaa intaas ayaan ogahay aniga wax kalena ma jiraan waayahay wax isbeddela ma aysan samaynin miya maya waardiyaana waxba ma uusan dhihin hosteelka aan degneen warqadaha sharciyada iyadugoo ka dhacsanaa ayadana kadib waxay dhahday waa idin dacweynayaa wixii markaas kadib ay maamulka maba la hadli jirinba taas macnaheeda waxay tahay anuushaa wax walba ayay u samaynaysaa si danteeda ayada ay u gaartay soo maha mudan garsoore u kaaday adiga sii wado mahadsanid garsoore adiga xaggeed joogta anuushaa markay isku dayaysay in ay isdisho saaxiibadeeda qolkeeda ayaan ku jiray ma kula tahay haddii aadan adiga ka gaari lahayn wax walba in ay sida iyada ay rabtay ay u dhici lahaayeen oo masiibkaagay ku badbaadayay waxaan ku weydiinaya qolka adiga sidee ku gashay ma jibisay mise waa u furnaa albaabka albaabka ma xirnaan anushaa inay isdisho ayay rabtay sidaas ay tahay qolkana ma aysan xiran soo maaha waayahay anushaa adiga markaad gudaha u galaysay dhiig miyaa ka socday bal taasna iiga jawaab sidee ahayd maya ayada sariirta ayay ku fadhisay gacantana midda ayay ku waday ayay gacanteeda dhaawac maa ku yaalay maya taas macnaheeda waxay tahay ayada inaysan rabin marnaba inay isdisho laakiin adiga waqtiga loo baahnaa ayaad u tagtay soo maaha mudana garsoore laba arrin midood ayay noqon kartaa sababta gabadhaas ku kaliftay waxyaabaha noocaas oo kalea in ay samayso midda koowaad waxay tahay ayada waxay rajaynaysay sayraa in ay ku aragto ayadoo midida gacanta ku haysata kadibna gootam ay u tagto arrimaheeda ay kala hadasho amaba waxay noqon kartaa in ay rabtay sayraa in midida ay ku aragto kadibna kiiska ay ku sii adkayso oo caddayn la aqbali kara hadhow maxkamadda ee la hor timaado dood ayaan ka qaba mudan garsoore sida ay markhaatiga hadalka ku bilowdayba gabadha dhibanaha way madax cadkeed marka wax walba ayaa ka suurtoobi karay intaasaan oga baxay garsoore haya abukaate wax kale maa kuu dhiman maya markhaatiga way iga dhammaatay haye qof ka soo horjeeda adigana caddeemo kale maa wadataa maya garsoore kiiska waxaan iskugu soo laabanaynaa oktoobar 23-keeda wixii go'aaneene markaas ayaan gaaraynaa mahadsanid garsoore manduub adiga dartaada ayaa gootan seyraa oo la hadlay nasiib ayaanba leenahay gabadha hadalladii ku hadlaysa haddii beddeshay adeer welwalka iska daa maanta maalin annaga noo wanaagsan ayay ahayd
إنت سوقري وكم ها أبايا هذا ساستا مع سلام ابن وحان موضوع القادم دوناني mudana ma la kiiska maanta in soo gabagabeen rabay laakiin gabadhaas isbedel ku dhacay ma akhana meeshu ka yimid iyo wax sabab laakiin horjoogaa sidaa filin ma noqon soo ma si ay ninkaas u badbaadisay waxaan u samaynaysaa hore adiga mid xasuusnaayo shaqada iyo familka kala saar tan waa xirfadeena la soco adiga ma waxaad igu yeertay gabadhaas guusheeda inaad igu qanacsan aniga ibn aniga mid aan kuu sheego adiga kulama jiro ayadana lama jiro balse kiiskan ha dhawaato ama ha dheeraato kulley ugu dambeyn uu soo gabagaboobi doonaa balse noloshiina ha burburinina ilaahay goormee sidan u kala aamusnaanaysaan ha kiiska waad bilaaban kartaan jawaabta aad bixinaysa waa inay noqotaa mid lagu qanco markhaatiga wuxuu yahay moogtaha adiga haa waa fahme gabadha lagugu eedeeyey wax maa idinka dhexeeyey may mudane in aad isguursan doontaan adiga miyaa ka ballan qaaday may mudane 24 May 2019 wax inay idin dhex mareen ayaa maqalna wax miyaa ka jiro haa mudane cabitaanka adiga miyaa ku qasbay may mudane adiga in ay ku jeclayd horay muu ogeed ii sheeg bal haddii lagu weydiiyey su'aal aad isleedaha kiiska ayay nagu sii adkaynaysaa jawaabtaada maya ha noqoto haddii kale cid ku badbaadin karaysa haba yaraatee ma jirto may mudane aniga waxba kama ogeen wax kale inaad idhahdi miyaad doonaysaa mudane runaantii aniga anusha saaxiibadeeda ayay ahayd ku talgalne ma aan u khiyaanna ayada waa ku bariyaa isku daynayaa mid maxkamadda wax kale inaad u sheegtaan miyaad doonaysaan haa garsoore mudane garsoore marka ugu horraysay ee gabadhan u doodayay kiiskeeda aan su'aashaan weydiiyey waxay tiri ninkaani aniga isaga waan isjeclaan weliba aniga waan jeclaa wuxuuna iga dhaadhiciyey isagana inuu ii jecel yahay muran fara badan ayaa imaaday maxkamaddana markhaatiyo fara badan ayaa la keenay sheekada waxaa lagu soo koobay bis saaxiibtinimo inay meesha ka jirto balse su'aashaasi markaan weydiiyey qofkaan u doodaya innagoo idil wayna saamaysa oo jawaab saxa ilaa iyo hadda maxkamadda ma aysan helin weli way ku wareersan tahay sharcigana waxaa u bannaan qofka xaaladdan oo kale markuu galo in sharciga si wanaagsan oo uu fiirsado arrintiisna uu koorgalo markaynu dib u raacno qodobada 415 iyo 375 intaba waxay noo sheegayaan xaaladdan oo kale qofka markuu galo in maxkamadda loo baahan yahay in si fiican ay ugu fiirsato kiiskiisna caddayn saxa ay u hesho sababtoo ah kiiskan bulshadoo idil ayuu saamayn karaa waxaa laga yaabaa xitaa sharciga dhibaato inuu u keeno sababtoo sharciga waxaa loo sameeyey in dadku u kala badbaadiyo dumar fara badanna waxaa suurtagalaysa sidaan oo kale in lagu sameeyo kadibna sharciga uusan wax u qabanaynin sababtoo ah aamusnaanta ay waxay suurtagelisay qorshahan hadda la soo bandhigi sabablaan inuu sii socdo maadaama anushka ay matalayso gabdhahoo idil waxaan maxkamadda ka codsan lahaa kiiskan dib in loo fiiriyo qofkaasna dembiga geystay ciqaabtiisa in la marsiyo waxaa laga yaabaa maxkamadda in la ilduufay mudana garsoore annaga sharci ayaan leenahay sharciganana waxa uu sheegayaa qof weliba ciqaabtiisa inuu maro dembiga uu leeyahayna in lagu qaado balse annaga bulshadeenna mar walba dumarka ayay saacidaa tusaale ahaan marka wiilka qalad uu galo ciqaabtiisa ayaa la marsiiyaa balse gabadha mar walba excuse ayaa loo raadiyaa hadda waxay leedahay gabadhan ninkan wuxuu idhahay waa ku guursanaya balse haddii wiilka sidaas uu dhihi lahaa lama qaateen hadalkiisa marba haddii uusan wax qalada lahayn sababta gabadhaas ula sinaan waayo maxay tahay miyay sheegi kartaa war dembiga labadooda way wada galeen ayadana raalliya keed asagana sidoo kale raalli ayuu ka ah sababta asaga dembiile ka dhigaysa ayadana dhibano ka dhigaysa ma ii sheegi kartaa cadaaladda
sideedaba waa in loo sinaadaa aniga dumarka ma difaacayo raggana ma difaacayo laakiin mar walba cadaaladda ayaan u taaganaa waa inay si saxa u shaqaysaa dadkana waa inay u sinaadaan waa in isku si loola dhaqmaa gabadha maalin walba xaqeeda haddii ay u dagaalanto waa wax wanaagsan laakiin ninka ragga ah xaqiisa hadduu u dagaalamo waxa uusan qalad ku lahaynna uu sheego ma ahan dembiile in laga dhigo hadalkiisa waa in la qaataa magaca dumarnimo ma aha annaga sharcigeenna in loogu soo gabado garsoore waxaa loo baahan yahay waxaa lala imaanaya maxkamadda in ay xaqiiqo noqdaan haddii ay taas dhici weyso qof aanan dembi lahayn ayaa ciqaab maraya weliba mid uusan mudnayn gabdhaha waa in marka hore ay bartaan sharciga waxa uu ogol yahay waxaan u ogolayn mudana garsoore xeer ilaaliyaha isagoo sharciga ka faa'iidaysanaya ayuu rabaa macmiilkayga inuu dembi uusan lahayn dusha ka saaro waa ku baryayaa maxkamadda dib waa inay u fiirisaa xaqiiqadana waa in ay raacdaa qofka masaakiinka ana la sii daayaa kiiskan wax badan ayuu soo jiitamay 4 November ayaan iskugu imaanaynaa AC 192 maxaa kugu dhacayna manduu abbaay inaan kula hadlo ayaan rabaa ahay soo fariis manduu adiga iyo ninkaaga wax idiin dhex mara aniga maanan ogeyn gadaal ayaan ka ogaaday abbaayo waxaan ogaaday maalinta maxkamad aan joogay kadibna aniga arrinkaas waan ka aamusay waxaan ogaaday inaan danaysto ahay adiga wax qalad ma lihid laakiin manduu aniga ma ogi gootam inuu dembi la'aan yahay in kale mana rabo inaan ogaado hadda kadib walaashiis ayaan ahay inaan difaacan xaq ayaan u leeyahay danaystinimana inay halkan soo gashmaba loo baahnaba weliba anagoo xaaladdan ku jirno xaaladda hadday sidaan ku sii socotane idinkay idin dhiba anigan ma u dulqaadan karo si aad walaalkay u badbaadiso adiga noloshaada ha u baabi'ini middaasna waa doqonnimo kiiskan sidaana khatab oo dhammaana laakiin adiga iyo ninkaada isfahma gabadha xafiiska ayaa laga soo wacay noo soo laaba ayaa layidhi laakiin ayada way iska dhegatirte arrintaasna haddii aan annaga qarinay qalad kuma lihin hadda ma kula taha kiiskan annaga natiijo fiican inaan ka helayno inta karaankiina annaga waan dadaalnay sheekada garsoorka ayay u taallaa hadda wanaagun baan rajaynaynaa anushkaasi khaasan aanu la hadlayn doonayaa waaya dhibaato male waxaan u malaynaa inaad walwalaysid waad saxan tahay aniga taas waan kula qaba sababtoo kiiskan labadaniba waa u naqasay haddaan ku guulaysana wayna anfacaysaa ilan qof aan jeclayaa meesha ku lumay soo maha si kastay ahaataba haddii aan ku guulaysta dhib ma lahan haddii xitaa aan badbaanan dhib ma lahan laakiin ma duu xitaa sidaas ayay rajaynaysaa waan ogahay kollay waxaan arkaa kiiskan waxyaaba aanan filayn inay ka soo hoosbixi rabaan sababtoo ah seeraa qorsheed waa ay badishay seeraa intaysan maxkamadda soo fuulin maduu aad bay u naxsanayd laakiin seeraa xaaladdeeda markay isbedeshay maduu aad bay uga faraxday annaga haddaynu abuukaatannahay jawaabta ma fiirino balse su'aashii qofkaan weydiinayn qaabkay u saamaynaysa jawaabtu ka bixinahay intaas ayaan fiirinaa balse su'aasha meesha taala waxay tahay sayraa maxaa keenay inay isbeddesho oor yaa sababay isbeddelkaas inuu dhaco intaas ayaa muhiim aniga garsooro maahi sababtoo adiga ayaan rabaa inaan kuu doodo waxaan doonayaa marka muhiim ii ah inaan ogaado sababta keentay adiga dib inaad dacwo ula laabato iyo arrimahaas waxaad nii weydiisay gowtam inta lagu xukumay sabab aniga moogi mana sheegi kara midaas markuu idhaa aniga kuma guursanaayo waxyaalo fara badan ayaa damca inaan fahansiiyo laakiin asiga waa iga diiday waqti xaadirkaas aniga waa u xanaaqay run ahaantii
markaas kadib aabba ayaa ii imaada wuxuuna yidhaha ninkaas waa ilaa dacwo ka gudbisaa laakiin arrintaas kama aana fikirin intaana samaynin ka hor waan ogaa inuu ahaa qof aanay fahmaynin laakiin fursadaa wax ku fahansiiye moosay siinin way fiicnaa leed taasi lee dhacdo sababtoo ah deganaan ayaan wax walba isku fahansiin lahayn waxaa laga yaabay ma aqaana ma sheegi karo kiiskan haddaad ku guulaysata xataa xaaskaagaa waqti la qaadanayso maaha balse guuldarrada iyadu umaad haddaad aragto ma ku farxin aad ii sheeg anigana saasoo kale dareemaya saas darteeda seeraha uga codsada go'aankeeda ilay beddesho iga raali noqo aad iyo aadaa uga xumaay مدو مدو أبي يقهر وريك مرني صايق مدو يقهر وريك أبي وكبري يا صفيري وما حسنا هوي ماشي اللحظة نيدا ما حابة إنك ببوحة ماشي كنتن اللحظة AC 83 sagaashan iyo 8 19 eedaysanaha wuu joogaa garsoore kiiskan muddo fara badan ayuu soo jiitamayay caddeemo fara badan iyo dood fara badan marka ay ka dhacday waxaan go'aansannay maanta natiijada dhabta ah ee kiiskan ka soo baxday in aan ka hadalno aniga kiiskan markii aan fiiriyey waxaa ii soo baxday in qodobka 415 lagu qaado eedaysanaha maadaama dembigan si ku talagal ah uusan u gelin waxa dhacayna ay shil ahaayeen
sababta eedaysanaha loo fasaxaayo wax kale ma ahin qofka marka uu dembiga galaayo waa inuu miirkiisa qabaa labadan qofood marka ay dembiga galaayeen miirkooda ma joogin maadaama aan caddeemankii iyo markhaatiyaalkii aan dhegaysannay waxaan go'aansannay in aan ku xukunno qodobka 375 eedaysanaha uuna gato 10 sano ee lagu xukumi lahaay wuxuuna bixinayaa 50,000 oo rubis مدو في عنتها هنا shaqo kale oo annaga hadda booska aan taagana oo kale na gelin karta habeeraatee ma jirayso wax walba waxay ahaanayaan wax shaqo oo keliya ku kooban tan kale madu qalad iyo sax inaan fiirino lama baahno sababtoo anaga garsoorayaal ma nihin tan kale caddaan iyo madow markay isku lifaaqmaan waxay noqdaan midab garay loo yaqaan waa intaasoo keliya dabcan muhiimaddu waxay tahay mid uun inuu noqdo madu waad murugaysan tahay gootam xarigiis miyaad ka murugaysan tahay mise guuldarradaada ii sheeg bal labadaba balse adigana mid aan ku weydiiyo qoftaada sidaasoo dhan inay daciif u tahay ma kula ahayd may cabsi ah sheegintaa هي ما حنو قرشها مركادا محكمة السر طبعا حكله واحد دوني سومان قف كل نلشنا فيلم كان محل قلت طبعا أنا قلنا دجال من استوديو فام بروتش مقدشو wax badan ayaan idiin sheegay meeshaan in ay tahay maxkamad sidaad rabtaan ma ugu doodi kartaan idinka haddaad wax isu qabtaan guryo ayaad qabtiin gurigiina la aada naga raali garsoore